walbo aad nala socotaan, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. saaxiibyaal meel walbo joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. sharaf ayay ii tahay inaan waqti dambe caawa live ku jiro oo masiirkii ummadda soomaaliyeedna aan ka hadlayno. si wanaagsan ayaad ii maqashaan baan filayaa. si wanaagsan ayaad ii maqashaan baan filayaa. wax yari kari. si wanaagsan ayaa ii maqashaan baan filayaa. halku dhigeennu dadka mucaaradka hadda halku dhigiisu waxa uu noqday sheekhta ku cibaadaysta. wixii qeyri iyo farmaajo looga soo horjeedo waa cibaado. hadda waraa jiree wiishka leh hayaraa maqli jiray codkayga si fiican u maqashan soo maaha. codkayga in la maqli waaye xataa waa ka gaashaantay. dhagaan soo gashta cawada habeen basyaa usoo gala askaraa lahaada. dhammaantiin dal iyo dibad soomaalida wadaniyiinta ah ee fahamsan masiirka ummadda soomaaliyeed iyo qiimaha uu u leeyahay, kal ilaabaa idiin salaamayaa meel walbaad joogtaan, ama aasiya, yurub, america, africa, dhammaantiin. waqti dambe ayaan filayaa inay tahay, laakiin waxaan maqli jiray warka maasaasa mise wadaadkaa tuuga ah cabdicasi xildhibaan oo ah afhayeenka wasaaradda amniga soomaaliya ayaa ku dhawaaqay go-aan ka nixiyey farmaajo iyo kheyre oo ay cawada ka seexan la-yihiin. cawada kheyre iyo farmaajo cabdicasi xildhibaan hadalkiisa kama seexan karaan haddaan runta idiin sheego. anna farxad darteed ayaa anoo jiifa soo toosa oo jeclaysta inaan idinla wadaago afkaartayda qayaxan ee cad. horta niyow xildhibaan, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii sida weyn uga soo horjeeday waqtigii dowladdan curdunka ay ahayd. isaga maanta shir jaraa'id uu qabtay, anna shir jaraa'id hadda cawada haystaa. dad badanaa waxay isoo qoreen cabdicasi xildhibaan waad eedeyn jirtay, waad dhaliili jirtay, waad mucaaradsaneed, waad saan waaye babababa. cabdicasi xildhibaan shaksiyadiisa ma mucaaradsani, afkaartiisaa mucaaradsana. afkaartiisa had markay xaqa tahayna waa garab wanaagsan. markii dee ay garadaro tahayna waa mucaaradiina, laakiin anaga ma ahan dee inaan taageerno qof ma taageera ani. hadda farmaajo kursigaas haduu dhigo aniga wax waayo oday soomaaliyeed waaye oo idhali kara. waa xushmad iyo sharaf. telefoon xataa whatsapp xataa ciid wanaagsan ugu diraa. laakiin qofka markuu kursiga hayaa aniga ama diidi karaa ama muxaafid u noqon karaa ama mucaarad u noqon karaa. taasna waa anada way waaye, anada level. marka cabdicasi xildhibaan maanta wuu hadlay, waxaa sharaf ah horto qofka soomaaliga ah oo xil haya oo siyaasi ah, horta waxaa sharaf u ah inta aad qiimo leedahay ayaa la hadlaa. cabdicasiis xildhibaan haddii xilka inta laga qaado uu hadalka maanta dhahay uu oran lahaa, dameer hadluu noqon lahaa, dowli hadle, wax kasoo qaad, xataa hadalkiisa ma dhegeysan lahayn. laakiin xildhibaan wuxuu hadlay in qofka waa loo qiraa shalay hadduu xildhibaan nin xun ahaa, maanta nin wanaagsan waay. sababtu maxay tahay? wuxuu isagoo ujeeda mushaarkiisa iyo kursigiisa ayuu caddeystay in dalkan dad waaweyn maalin kasto dalkan lama qiyaani karo dhahay. khudbadiisa haddaad si wax u dhegaysatay, xildhibaan wuxuu dhahay aniga dalkan been uma sheegi kara dadkiisa maalin walba, baasaboora wataa intaa ka bixi karaa. marka inta cabdicasi xildhibaan intaan khudbadiisa falanqaynin, horto cabdicasi xildhibaan keligiis maaha ee dadka dhiban. waxaana rabaa inaan halkan ka qeexo cawada. how many people ayaa cabdicasi xildhibaan camal ah oo madaxtooye joogta oo dareensan dhibaatada farmaajo iyo kheyre dadkooda ay ku hayaan? how many police oo saraakiil ah ayaa dareensan oo aanan hadlaynin? sababtu waa labo, inay cabsanayaan oo nafteeda u baqayaan, inay kursigan uun bes ay fiirsanayaan oo danaha soomaaliya waxba aysan ka gelin. cabdicasi xildhibaan marka cawada waxaan u aqoonsanay reer facebook sheerta ku cibaadaystaa maqli jirna mugta. cawada waa nin soomaaliyeed oo geesi ah,
waxaan rabaa xilka haddii beri xildhibaan laga ridana inaadan qaladka fahminaa, sababtoo ah xilkiisa in laga rido wayba cadda, xilka waa laga ridaa, laakiin maxaa looga riday? Isagoo danaha Soomaaliyeed u adeegaya ayaa xilka laga riday. Marka ninkaas anaga cawd waxaan dhihi karaa waa nin geesi ah oo halyey ah waaye, waana taariikhdana way xusi doontaa. Waxaan kaloo rabaa in Cabdicasiis xildhibaan usoo laabanaya falanqayntiisa ninka la yiraa qalbi dhagax. Horta qalbi dhagax khudbadiisa maanta aad ii qiiro gelisay, laakiin waxaan rabaa Ilaahay ninkuu ceymi rabay cid uma soo tuuga, maqli jiray daraan waa idin sheegay, ninkii qalbi dhagax bandhigiisii maanta waxay noqotay bandhig qiiro leh oo uu ka dhawaajiyay erayo badan oo muhiim ah. Marka laga soo tagay erayadaas, qalbi dhagax dadkii dhiiba ayaan rabaa meelahay ka baxeen. Ninkii nabad sugidda u qaabilsanaa galmudug oo ah halkii laga soo qabtay, xilkiisa maanta ma hayo. Ninkii nabad sugidda u qaabilsanaa Soomaaliya ee Sanbaruulshe maxaa qiso ah oo qabsada warmakaysaan? Horta Sanbaruulshe maxaa qiso ah oo qabsada warmakaysaan? Ninkii kheyra ahaa ee amarka bixiyey, ninkii farmaajo ahaa ee Itoobiya dhibcaha uga qaatay inuu gato qalbi dhagax, dadkaasoo dhan wixii ku dhacay horta warmakaysaan? Cawad, waxaan rabaa inaan hal mid idinkugu sheego oo wallaahi wixii ku dhacay iyo isagoo hal nin ah wixii ku dhacay. Ilka case oo nin saleebaan ah oo nabad sugiddii galmudug haystay xaaf ayaa xilkiisa horta ka tuuray si raganima, intuu u xirnaa qalbi dhagax, intuu u xirnaa xaaf xilkiisa waa ka tuuray. Ninkii la yidhaahda nabad sugidda, ninkii madaxda ka ah ee Xawaadle ee Sanbaruulshe maxaa ku dhacay asna? Sanbaruulshe, can you believe, guryaha uu ka gatay qalbi dhagax hortiis intuusan xirin oo uusan dhiibin. Wallaahi waa fact, waxaan ka hadlayaa wallaahi waa fact. Qalbi dhagax intuusan dhiibin Sanbaruulshe, guryo ayuu wuxuu ka iibsaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Fiirsada qisooyinka qofka bini-aadanka ku dhaca markii uu Ilaahay dulmi ka gala, ama qof Ilaahay samaystay oo qalqay markaad dulmi ka gashid, maxaa dhaca ma taqaana? Hadda Sanbaruulshe qisadan qofkiina ma oga ku dhacdo, ku habsatay, way haysataa, kuwo badanna way sugayeen qisooyinka noocaan ah. Sanbaruulshe guryo ayuu ka iibsaday $600 million, qaar ka badan milyan, aniga hadda qiimaha saxda ma sheegi karo. Waa guryo kolay laga gatay Lavington iyo Heligam iyo Westland, intii yaqaana Nairobi taqaana. Nabad sugudi intuu ahaa iyo inta xasan sheekh lacagii uu isku aruursaday ummadda Soomaaliyeed laga xaday, ayuu Sanbaruulshe guryo $millions ah Nairobi ka gatay. Qalbi dhagax intuusan dhiibin waaye, markuu laakiin maalintuu dhiibay, ogaadeenka Kenya jooga, dhalinyarada wiilasha geesiyaasha ah ee Kenya jooga oo af ku jira maarat, ayuu cabsi xataa ayaga ma wicin. Wallaahi waa qiso dhab ah, ma wicin, looma hanjabin, ila sida shabaabka camal ayaga ma hanjabaan mugt, ma wicin, looma hanjabin, lama cabsi gelin, looma caga jugleen. Muxuu sameeyey? Gurihii uu ka bixiyey milyanka ayuu suuqigii xaraash ah. Maxaa ku kalifa inuu geeyo mataqaanaa oo gurihii Sanbaruulshe u xaraasho? Maxaa ku kalifa mataqaanaa? Nairobi markuu tago 10,000 oo Kenya money ah waxay u dhigantaa $100 Mareykanka ah ama €80, qof wuxuu u yaqaan siduu u yaqaan, ayaa lagu ilaaliyaa Sanbaruulshe. Muxuu doonayaa Sanbaruulshe? Kaliya Sanbaruulshe wuxuu eeganayaa gurigiisa inuu soo eegto, guryaha uu ku leeyahay Heligam, Westland, Lavington ayuu rabaa inuu soo eegto. Marka ogaadeenka wiilasha ONF ee Nairobi jooga ka baqaa Islii, $100, 10,000 oo Kenya money qofkii yaqaana ayaa lagu waardiinayaa. Wuxuu ku fikiraysa Mr. Sanbaruulshe, qisadan iyo dhibaatadan noocaana laguma juri karee ka war haddaa gurigaada, guryaha aad Nairobi kulada iska iibiso. Ilaa waa sax aanba kuma juri lahayn. Wallaahi security police-ka dharcadka ah ayaa waardiinayay, saddex nin ayaa waardiyeysa, min 3,200 qaadanayeen, adiga celcelis waa 10,000 oo lacagtaas. Gurihiisi wuxuu go'aansaday hadda intii kolay xawaadlaha way ogtahay, inta kale ma ogaan karaane. Kolay ninkaas siyaasi ciddiisa ka warhayse. Sanbaruulshe gurihiisa $100,000 ka bixiyey xaraash waaye, ma joogaan qiimahaas, sababtoo ah si mid ku raaxaysan karo. Waa nin nabad sugid intuu ka keenay gurihaas 5 guri oo milyan ah intaa laga keenay. Soo xoolaha Islaamka maaha, soo xoolihii muslimiinta Soomaaliyeed maaha. Adiga almuhim, ninkaaseeto qalbi dhagax dartiis ayuu gurigaas iskaga iibiyey, gurihaas iskaga iibiyey. Ilka casiis saleebaankana waa idiin sheego, ninkii la xaaf ayaa gurihii intuu asi guri maba gadan kara kaas, laakiin xilkiisa wuxuu ku waayay xaaf dartiis. Xaaf waa nin oo xaaf mararka qaar waa nin geesi ah.
farmaajo taageerayaashiis awe inta ka baxeen qalbi dhagax muxuu farmaajo fiiri qalbi dhagax muxuu muhiimad u leeyahay siyaasadda geyiga soomaaliya wuxuu u leeyahay taageerayaal fara badan oo la go-ay khayra ka war taageerayaashii sameeyey qalbi dhagaxa la go-ay horta qalbi dhagax waxaa ogaataan waxaa la socda ruuxaan wallaahi wallaahi ma ammaanayo ugu qabiil maaha ruuxaan uu wataa dadkii uu ka daba nacamleynaya xariggiisa ha la xiro ha la bahdilo ha la dilo ha la jirdilo maanta ilaahay baan ku dhaartay qof soomaaliya ma soo mara geeska gees raaskambooni ilaa sanaas caseer looga nacamleynayo qof ummadda soomaaliyeed ay garabsan tahay in qalab uu ahaa dhiibistiisii iyo iibistiisii ayuu noqday ninkan wallaahi alcadiim aan ku dhahay maanta hal iga qora qalbi dhagax qof caadiya ma aha intaasuu kuna ogaadeyna la dhiibay intaasuu kuna ogaadeyna qalad laga galay qalbi dhagax muxuu u wataa hibad kale waa qof ay la shaqeyso ruuxaanta qalbi dhagax aniga gacana u taagay fiiri war ma jira nin maxbuus ah oo sharafka laga dilay oo haddana kumanaan kun oo qof haddana ay soo dhaweynaya airborka horta dad badanaa waxay soo weydiiyeen ninkan baasaboor noocee wataa qalbi dhagax hadda idiin sheegayaa intiina og intaan ogeyn fiiri hibada aan hadda ka hadlayay burhaanta uu leeyahay shaqsigaas waxaa ka mid ah baasaboor united nationalism oo ah saraakiisha dadka caalamiga adduunka laga aqoonsan yahay wallahi waa ku jiraa intuu maraa ma taqaan hadda markuu baxay baasaboorka farmaajo iyo isaga labadoodaba v i b day ka baxaya lama baari kara boorsadooda heerkaasu farmaajo isagiisa lacag gaarsiisa lacag laakiin ninkan hal dollar uma bixin sharaf iyo qiyaam inuu ku yeesho ummadda iyo magac uu ku yeesho ilaahay ninkoo wado ma celin karta adi qalbi dhagax wuxuu tusaale marka hibadiisa markaa kasoo tagno hibada uu leeyahay wuxuu tusaale soomaali tusaale wuxuu u yahay qof kasta oo laga gardarnaado qof kasta oo dembi iyo dhibaato laga sameeyo qof kasta oo xaqdaro lagu gaado warkeyga wallaahi fahma qof kasta oo islaam oo soomaali sheegta marka gardaro laga galo qalbi dhagax camal ilaaha garaada u xiraay qofka qalbi dhagax maanta fiiri farmaajo waa ka taageero badan yahay waa ka sumcad badan yahay waa ka magac dheer yahay qalbi dhagax wallahi magacyaasa aaminsanaha waay farmaajo kursigan malaayiin dollaro u fuulay shacabku waa naceen inta yareedna waa nacday taageersadeed laakiin fiiri qalbi dhagax maxaa kor u kaciyey kor maxaa u kaciyey magaciisa ilaaha wato qofka hadduu ilaahay wato oo islaam daacada yahay ma taqaan oo dalkan iyo diintan daacadnimo ay ka tahay qofkaas lama qaban karo waxaa kuusoo hartay qalbi dhagax intaan ku dheeraan nimankii dhahayey wasaaradda amniga waxaan rabaa cawada dadka soomaaliyeed inaan lifena usoo qabto inta yaraan jooga halkan kuma dheeraanayo cawada waqti dambe waaye waxaan rabaa hal su-aal qof kastoo muwaadina diyaar ha noqdo inaan life soo geliyo ani ma rabo dadka codka iyo geesaha iyo derbiyada ku aadiyo dadkii dhahayay wadani soomaaliyeed ayaan nahay amnigan ka shaqeynaa dalkana u dhimrinaa dalkana u naxnaa ma kula tahay nin wasaaradda amniga ee uu degan yahay lasoo weeraray inuu dalkan wax ka qaban karo wasaaradda amniga soomaaliya xarunteedii amniga soomaaliya laga hagaayay marka lasoo galay ninka noocaasa ma kugu sheekeyn karaa muwaadin inuu amniga soomaaliya wax ka qaban karo haddaan run la sheegi beenaa qarsan aniga waxaa ilaahay iga markhaati yahay in dowladdan soomaaliya iyo wasaaradda amniga iyo ra-iisul wasaaraha aysan u noqon karin tusaale ummadda soomaaliyeed aysan u noqon karin dad ku han dad fiiri u jiida dhinaca iyo geeskaas nabadda ma aha dugaal nabadeed kuma jiidi karaan inay dabargooyo kugu sameeyaan mooye nin wasaaraddiisa amniga lasoo weeraray fiiri ani midda kale waxaan la yaabay oo aniga lafta keyga inkastoo aan mucaarad ahay markaan jiifo ama waqtiyada aan nasanaayo waxaa igu soo dhaco halku dhigiyo keligii aad samaysto waxaan arkay soomaaliya siyaasadeeda waxaan ku qiyaasi karaa muzalzal ummadda soomaaliyeed u shidan war shabaabka shala soo weeraray xarunta amniga iyo arrimaha gudaha isugu jirto waxay wateen kaararka aqoonsigay wateen simikaaro oo hormuud ay wateen fiiri waxaa ku filan keliya halka laga soo diray nimankan taleefanada ay wateen marka laga qaada simikaarka wallaahi hormuudu noqday qof ku jooga goobjoog u ahaa qisadaasaa ii sheegay haddii arrintan muzalzal aysan ahayn oo wax leysla wado oo qiso ah oo murwaayad ah oo balaayo haddaysan ahayn simikaarka just inta laga qaada telefoonka markii nimanka la dila telefoonka ma la dila asnimada ama laga jabshay simikaarka laga qaada hormuuda la geynaa inta yaaba qofka dadka hagaayayaa waaye
بوينتينج ميشن قف وليين اذا كان هذا ما عرفتين ور بوينتينج نيك اللي دي لسيمي كارك مرك اللي قاعدو فير وحار امد الصوماليه دات صدن صنع انا صدن صنع اولريدي جرا dad naga yar yar oo waxa jira aanan fahamsanayn siyaasadda Soomaaliya waxaan rabaa markaa inaan cawada ku qanciyo ineena jirin wax dowlad loo wax ee shabaabka inay xariir ba finger uu ka wada dhaheeyo oo waxan ee shabakad hoos ka xiran yihiin waxan la waslawada og yahay oo iyaga dhab ay isku mid yihiin dalkan ay u soo tashteen in dowlad wadanka ka hana qaada aan la rabin ko tusaalooyinka ay insinaad waxa ka mid ah horta dowladda intan tusaale bixin dowladda Soomaaliya saraakiisheeda waxaan ka codsanaa in dadka Soomaaliyeed qasabka horta laga joojiyo maxaa ka mid ah qasabka hadalada qasab barna qorya qasab ah marna hadalada qasab hadalka qasabka maxaa ka mid ah anaga waxay ku leeyihiin wasaaradda amniga ayaa maanta dadka kulmaan u leeyahay taliyaasha amniga iyo laamaha amniga ku leeyahay waxay ku leeyihiin leh dadka Soomaali anagu kaashanayna dadka Soomaali inta ka kaashatay maanta waxa u sheegaysiin dadka Soomaali naga caabi miid caawiyaan sababtoo ah qofkii salaam waala dilaa dadka harnabinaha beelaha ka sheegnaa dadkii aan waxaas lagu sheekeen dadkii aan loo nabin oo la lihin dadka Soomaaliya waxaas naga asaaciday dadka Soomaaliyeed qaraxna ma soo sheegan cabsi darteed mana ka hadlaan mana ilaaqaadna laamaha amaanka lama laha horta nimayo yaa weligeed run idii sheegay ana hadda runta qiraayo laamaha amaanka wax ilaaqaad ducii shacabka Soomaaliyeed la leeyihiin muqdisho jooga ma jirto shacabka Soomaaliya yaa been laga sheegay shacabka Soomaaliyeed laamaha amaanka lama shaqeeyaan laamaha amaanka maba jiraan shacabka Soomaaliyeed waxay la shaqeeyaan dad u diyaarsan in ay amaanka dalka run ka tahay amaanka dalka inay sa run ka aan maqafka marka hal iyo laba examen marka idin sii cawada maxaa ka mid ah war nimankan markay simikaarka laga qaado hormuud loo tago la dhaho nimayow adiga shirkadda iska leh lafkaani ama simikaarkaani yaa ka dambeeyaa dadka hagaaya ayaga ma ogaan karaan hormuud laakiin at least waxay dhihi karaan yaa ka dambeeyay dadkan yaa hagaayay mar jirto yaa sameeyay nimankan yaa u sameeyay simik kaararka ay wataan ee aqoonsiga ay taaganayeen ma sheegi kartaa adi kaararka aqoonsiga yaa u sameeyay adi ma sheegi kartaa no mal rabo nimanka yaa u fududeeyay dadka ilaa soomaalida hooyooyinka umusha ah iyo wiilasha soomaali masaakiinta ardayda ah jidadka ka xirnaayeen kuwan yaa soo daayay okay hal mar vaynka finish wax kadis way dhici karaan wax oo hal mar kidisa way dhici karaan laakiin laba baabuur oo qarax wato iyo niman hubeysan oo daba jaxay wato seel ugu soo daayay ma kulata in arrintan ay tahay arrin hoos laga wado amniga marka ninka aniga hadda in dhaa ka war sariiraha soomaaliyeed dhan ayaan idii sheegay qaabka loo sameeyay sariirteedan ay jaban tahay ninkaas ay igu sheekeynaya waxaan rabaa qofkii oo ugu dambeyn kuma dheeranaya cawada qofkii qadka soo fuuli kara ayaa keliya rabaa in amnigiisa la weeraro amni muxuu ka qaban karaa su-aashaasa wax weyn ahayd cawada kuleel baa saa jira yurub oo aad ah adayaa diyaar u ah oo soo qabanaa oo doodan iiga jawaabi kara waxaana jeclaan lahaa dadka mucaaradka ah hadii laga fursan waayo waa guul laakiin muxaafad hadduu jiro maba jiree inta maba soo gala hadduu jiree waa jeclaan lahaa in la soo saaro halkan ma jira halkaa cawada waxaa usoo fariista keliya halkaas su-aala usoo fariista walaa inaa wax kala sheegi ma rabin nin amnigiisi isaga sugan waayey xaruntii amniga dee hadda fiiri otoot nabad sugida ag degan waa xarun amni waa wasaaradda arrimaha gudaha ku dhegan nin amnigiisa sugan waayey muxuu amni kuu sugi karaa masuuq colo warka haya in wasaaradda amniga gurigeeda la soo galay bakaara iyo baara waxay ciftoota inta ay kaaraan iyo muxuu qaban karaa ninkaas haddii aad aaminta nin gurigiisa lasoo weerara inuu aad wax kuu qaban karo waxaa qeyb ka ta dadka habeenka 30 daqiiqo daawada musalsalada siyaasadda waa musalsal waay waa kusoo qabanaa marka eba ogu cawda kulaal waa jiraa warkaiga soo gaala eba warka soo gaala hadaa kusoo qabta salaamulah cali cabdiqaadir boos oo ku salaam waalaykum salaam walaal yuur saytaa waa fiicanaa bugsaamiyey kulaalaha yuura bugsaamiyey بسم الله الرحمن الرحيم يا رب نكشف ورني هو سلام عليك اصحابك انيغا وا كا قادني برادر اديغو عقلي غاد كاشنايو اي واي ارغنمدا نين وي نوا تاهي بل كو ورن حدي نين غوريغيس امنيغا اي انتا سويدا كا امر قاتان غوريغيس امنيغا لا سو وير اديغو امن كو قبان كرا hotor ma ku qaban karo waa jawaabta laakiin waxyaabo badan oo dadka in ogeyn aad dareensanaa aniga waxaan dareensanaa qabaa ku dhahay waxa dadka ogeyn adiga u tabaxad Cabdiqaadir waxa xog hoos aniga ku helay
ninka la dhahaa islow naftirkiisa mooshin lagu dili raba inay ahayd arrintan, asaga naftirkiisa ciidamada xasilinta inay mooshin ay ku dili rabaan inay ahayd arrintan aan 99% xog hoose ah helay. Anigu waxaan ilaabay inta socota, waxaana kaaga daliila Firi Cabdiqaadir, waxaana kaaga daliila hooyadii foolanaysay isbitaalka wadee u martay weysay heer waxay gaartay laamiga ay ku dhasho, sidee baabuur qarax wado hodra caqliga in laga shaqeysiya rabo haddana isbaar un kusoo gudbay ku darso Cabdiqaadir raggii gudaha ku daatay ee dagaalamay haddana way baxsadeen aniga midda cawada walaa leef marab inaan soo galo mana u diyaarsadeen. Midda aan la yaabo waxay tahay waa kora un fiirshi derbiga war nimankan dadka masaakiinta iridda aan la bari karin jidadka sida dad dhibka lagu haayo laba gaari oo niman hubaysan qaraxay ku wataan sidee wasaaradda amniga u geli karaan haddaanan filmkamaqabtay arrintaas waxa ka dhay Cabdicasiis xildhibaan ka dhay hore Soomaali waxay tiraahdaa nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa Cabdicasiis xildhibaan arrinta wuxuu ka gubtay nin weyn waa Cabdicasiis xildhibaan kontan uu kusii dhow yahay wuxuu ogaaday mishinka wasiirka arrimaha amniga lagu dili rabo asaga ninkaan ha keensaday ninkaan iska maskiin waa islow iska argaabano wasiirka amniga islow yaa dili rabo marka akuudiye aniga hadmala dembi waaye dembina cadaab la waaye laakiin aniga waxaa qabaa 99% kheyra in sadaq joona ka dambeeya inay dilaan sababta niman abar gidir iyo murusada in abgaal ku dilayaan xilka iska dhigaa ka badan maxayd sababta ay u dilayaan waxay tahay Cabdiqaadir caaw dadka badanna waxaan rabaa inay wax badan ay ka maqan dadka inay fahmaan ninka la dhahaa islow nimankaas saddex option ay ku haystaan optionka koowaad habeenkii oto ninka laa sadiq joon habar gidir ma loo xisaabi karo waa nin iska adeega macnaha sadiq joon waa nin iska adeega waa shaqaaleasagoo ahaaday haddana dadkii way kala xogaa way kala yara macnaha qofka qof walba damiirta si unba adig waxaa ka hadlaysaa islow oo abgaale cabdiraxmaan cabdishakuuro oo habar gidiro ninka intu weeraro gabar uur leh oo cunuga asaga adeer u yaaba abdi waha dhalan suu da dilo kabeedu waxaa keenaya mid qabalalkeyo saadiq john haddaan taariikhdiis dib u raacno wuxuu ahaan jiray mooryaanta mataqaana inkastoo habargirnimadiisa aana sax ahayn oo shaki badan ku jirto laakiin micno badan ma samaynaysa habar gidir inuu yahay inuusan ahayn laakiin mooryaanta derbiyada ka booda ma xasuustaa waqtiyadii uu lordis mooryaanta derbi nin orta nin aad u geesi ah waaye sababtoo guryo qore had qoryo yaalaan xataa waa ku boodi jiraan ninka ninka noocaas dabajax iyo haddii loo dhiibo kahor iyo qoryaebo hadduu geesi yahay geesi hadduu yahay waqooyiga muqdisho special karaan oo dadtaga hubka dhigis ku samayn lahay geesi maahan cali doora xaar cund haddaa aritid wax loo yeelyeelaleewa xagga hatago maya xaggaasay qabiil hubaysanaa degan soomaa hatage manaa geesi waagaasi waagsan jira ko cabdiqaa ku dhammaystiro ninka islow laha waxaa lagu haystaa hotor special slowmaaa laga soo raacay waxay ahayd arrintii cabdiraxmaan cabdishakuur habeenkii lasoo deynaya khudbadii uu ka hadlay hotor meesha oo tinta koowaad kaga dhalata buundada labaad oo lagu haysta ninkan wuxuu yahay wuxuu yiri habeenta ayaaduu yiriisa uu dhahay dowladda dowladdii hore dhulkay bixisa waa in lasoo celiyaa islow wuxuu yiri dowladdii hore waxay saxiixday waa inay dowladdaana ogolaataa haddii dowladnimo ay shaqaynayso si dowladba dowladdii ka horeysa ay u tixgeliso marka islow waxaa moodaa far dheeraatay inuu ku noqdo nimankan saas darteed odayga mana la dhihi kara bax waa nin ganacsada ah oo hub ku haysto ciidamaha xasilinta ciida ku leh marka special waxaa la sameynaa ninkaa shabaab ayaa dishay camal waa la aamusinaa hadalkaada waxaa ku jira nimankii isqarxiyey ee hubka watay waxaaba soo dirsadaba kayre oo awalna ay jirta tuun ah in shabaabka uu xariir weyn la leeyahay ra-iisul wasaare taas anaa kugu dhaaranaa caawo taas anaa kugusababtoo ah hadalkaada waxaanba ku aaminaa
ma jirto shabaab hubaysan oo soo mari kara aagga zoonahaas aadka loo ilaaliyo. Cabdiqaadir wuxuu isku dheelaa ebo, waxaa ku dhahay habartii maamadii hooyo والله maamo Soomaaliyeed والله oo والله dhalayso والله ايدو معارض ama ايهن والله ايدو معارض ايهن واي امسنا وركاس وكا اقبله سببته او وح ديري او ان فهم ماما كرو ودودو ku dhashay ماما عدايس حلبان ما حكى كينا كركا وهي ودكيس واي خان ابو عدايس حلبان اسلوبه كيسدي اوديغا و اركي ميشان اسلوغ نفتركيسا او دربيغا دبو كبودا نفتركي wa sahih ogyahay naftirkiisa in la dili rabo anaa ku hubo xog hoosana ka hayo marka banaanka lagu cuni karo odayga 30 daba jeex ee proof wata ha waxa runtii samaysha ugu sahlan runtii samaysha ugu sahlan shaba war ebo aqli yaal raba fiir sayidke ka soo dhaxbaxeen waa meesha villa Soomaali ee garamaanka lagu okay kadig waa soo galeen kadigya kadig waa soo galeen kadig isbaarooyin kale soo gudde isbaaradi weynad yaa ka qaaday akhliga inuu shaqeeyaa roob aniga aniga cawdo ka siixay way taas wallahi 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 dadka Soomaaliyeed waya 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 hadare dadka waxa ku xisaabtamo way yariin ilaahay markiis dhiyo dadkeen dar ma taqaan xoolaha hata xoolaha fiiri xoolaha waa labo mid halis kugu ah inuu ku cuno iyo mid hilib inta u talan xisbaar taas dhahdid maarat ya iska ka raacay dadkeen waxay noqdeen wax saas inta iska raacay wax xisaabtamo ma laha abdi qayb diido kala waarintiisa oo la dhahay ciidamada weerar anaga ma naqaan imaaraadka weeraray ciidamada uu la wareegay qeyre ahaayeen oday waxaa la hadii la helana hal cuno hadii la wayna shaal hal saaro ma fahmid marka wasiirka amniga hadda asiga maadaama isla hadii la heli lahay waa la cuni lahay nimanka weerarka fuli waa la qaban lahay waa la cuni lahay hadii dili lahayeen waa la qaban lahay waa la toogtiirka la soo saar lahay shabaab ahaayeen waa la dilal lahayeen ormay wuu fakaday shabaabkin way fakadeen waxaan ku iri marka warbaahin ku weydiin waa ku fahmay waxaan rabaa inaan ku weydiin ninkan abgaalay slow ani horta wuxuu iga tirsan yahay dadka yasmaanka ah ma fahmisa waa ku soo wada yasmaan hadduu samayn intaan horta ma soo joogi lahayn hadii aan dhanka muxaafadka xataa sometimes u hadlo intii la dili lahaa soo macquul ma in xilka laga qaadi karo horta qofka oo si sahal lagu cuni karo intaan la dilin baasiga Cabdiqaadir taasmida ka dhahaa otor slow inay xilka ka qaadaan waa arin ayaga ku soo noqonayso sababta uu soo noqday sabcaynta muxuu dhaama wasiirada iyo xilka laga qaadaa saddex maadi dartood haye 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 ninka slow la dhahay waa nin ganacsada wuxuuna ku xiran yahay seedigiisa cabdiqaa cusub leh oo xildhibaanka xildhibaanadu oo ku le galaanka weyn maxay seedi ku yihin dadka u sharax qaar ma oga cabdiqaa cusub laashiis islow aha qabo okay haye ka gudub marka waraa soo mid labaad ninkan ciidamada hadda Hussein Biyo marka kaaga soo qabto gal maxallaha ii sheeg Hiiraan iyo marka isku daro ciidamada ninka la dhahay ii sheeg inuu guud laaway ciidamada uu heesto iyo tiknikadu heesto oo ku Cabdiqaadir cusub xaqiiqda marka laga hadlo marka waxa la leeyahay wasiirka adiga halkay ku sugan dawladda bal dhin xog ogaal laba tahay aniga jarmalka joogaa saxke jarmalka joogta dalka korona kugu dambeysay wallahi waa taga laakiin ormay ani 2007 ka soo tagay laakiin sometime waa taga waa marka okay halka ka ambaqad nin oo xogtiisa la dhageysan karaa taa marka hadii ay dhin la deeyalka korba joogta ahay 20 sano dalka ma arkin yes sometime waa taga marka okay okay warka waxaan leedahay wasiirka amniga in xilka laga qaado Yusuf Garad iyo wuxuu kaga duwan yahay iyo Juxa nin hadhow dagaal qaadi kara waa miya waxa uu fahmay uu kaga duwan yahay sababtoo ah hadda fiiri meesha la dhahay Johar iyo agaarka ciidamada lagu wardiyay tiknikada lagu wardiyay tiknika Cabdiqaadir cusub loo halka lagu wardiyay ciidamada maxallaha hotor ay sheeg Hirshabeelle Cabdiqaadir cusub hubka ugu badan Hirshabeelle waa ogsoonaa ma la socotaa marka hadda adiga Al-Gudla Cabdiqaadir cusub leh maadeer yigi waani ka meesha heestana ciidamada warsangeli marka loo hadlo waay reality oo xaq la iska dhigo marka qeyra ee farmaajo mid koodna ma ku dhacaan si fudud odag inay ku casilaan okay okay qadka ka xun walaalkay jarmalka uu joogaa waa sanjala waa nin xuq ogaal ah ninkan waa nin aad u xuq ogaal ah wallahi sidoo kale waxaa laga leeyahay hadda wararkii ugu dambeeyay aan helay in Saraakiil horto xogta ninkan waan maqlay laakiin boqol
si public ah uu ku sheegan kan. Midda kale jirta waxay tahay in dad saraakiil ah oo u dhashay beesha warsageli abgaal oo saraakiil ciidan ah hadda lagu eedeen rabo in ay ka dambeeyeen weerarkii slow, sababto khilaaf ayaa wuxuu kala dhexeeyaa madaxweyne farmaajo saraakiishaas. Madaxweyne farmaajo wuxuu si toosa oo aan gambasho lahayn xilalka ugu ridaayey saraakiisha ee beelaha habardiiri abgaal. Ceeb ma aha uu ka ridi karaa, waxaa macquul ah in xilalka ay badsadeen waqtiyadii hiraabka dalkan haystay, laakiin isaga si bareer ah oo aan gambasho la dhahay dalkan waqtigiina wuu dhammaaday, qofkaas loo raacinaa isaga dagaalkan. Anigu waxaan u maleynahay siyaad bar inuu dhintalaak waa dhuuntay kowdhaha hadduusa soo baxay, haddaad cid heshay dad kale ma diida. Waan soo qabanayaa qofkii afkaartiisa hadda yarkii baxo kale ama qadka uu ka go-ay u caddaysan karaa, hadaarta ceeb maa muxaafid ahaw, hadaarta mucaad ahaw, laakiin anigu waxaan ka helaa qofka hadalkiisa bannaanka uu yaalo jubajuqubaq iyo sarbeeb sarbeeb iyo baqbaqbaq iyo wax alle ma keeno. War dowladdan shabaabaa qaraxaan ka dambeeyey waana iska celina mana quusanayna, war shabaabka dowladdooba ku jiraa waa musalsalkaana qayb ka tahay. Anigu labadaasba waa aqaanaa dhexdhexaad iyo sharaf sharaf iyo wax BBC-da ku wareystay iyo VOA meelahaas la aad. Aniga inta waxaa tooskan jeclaa ani calooshaada ka hadal ayo walaalkii waa kusoo qabta adna calooshi iska hadlin maba jecli ani in la fayoobaanay maba aaminsan hadda caloosha laga hadlin bay mafka hadda soo qabtay qofku yaa wallahi. Aniga horta dad badanaa waxay u dhaliyle muxaafadka mucaaradka masa soo qabataa ali aadan xaashi wakusalaam mucaarad iyo muxaafad maba kala aqaan magacyadooda ani inta wixii aan soo qabta ayaa hadli kara oo nasiib u yeelanaya, laakiin hadalkayga siduu u cad yahay ayaan jeclaa qof kasta inuu hadalkiisa waadix uu yahay. Marka dhan laga fiirsa i marka inta laga eega i maya dowladdan saan saan waa isaan saan baa raganimo waa baxa qofkaas qadka u saamixi waa dadka badanaa jarmalkii joogaan walyaha. Boos maxamed cabdi okay waa kusoo qabanaa. Ma aqaan baalka hal mar geystaaga arkano marka maxaa ku dhaha sembololsho kale hadda amniga markuu ahaan jiray waxyar qarax labo qarax markuu dhacay waa la cunay, waxaa ka horeeyay fiqi sidoo kale. Adiga qiyaas hal qaraxa kun qofood ku dhintay isla haddana hoteelku asaga lahaa la qarxiyay haddana hoteel kale la qarxiyay inta saddex qarax oo saxiixiga oo culculus maxaa loogu cuni waaye? Adiga naftigaaga aqli ka shaqaysiiye jekalkoosa wax lee jiro wax lee jiro hanuma garanaayoay aniga kalkii abto cawada hadli lahaa sharafa ii tahay inaad qadka ku jirtid hurdana iga muuqataa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ma maqashay xogta ah in sambalolshe gurihiisa uu iibsaday Nairobi ku yaala isagoo weliba ka cabsanaya wiilasha ogaadeen ee diidan xariggii dhiibistii ama iibsashadii qalbi dhagax? Niyahow hotorma maqlin laakiin ormaa way dhici kartaa. Hadda ka hor maqaalaa qoraa wuxuu ahaa sambalolshe aragtisiiya maxaa la siinaa? Hadda ka hor maqaalaa qoraa wuxuu ahaa sambalolshe aragtisiiya kow aa uga dhigay saddex qayba u kala qaaday waxaa ku wariyatahay wariyena miihi abwaanna miihi, laakiin waxaa iska jeclahay wax maarkino oo qalad markaa arko oo qalbigay ka guuxo inaad bulshada la qaybsado. Nin abwaana tahay marka miis ogid oo wax curiyaa marka waxaa iri sabulosha aragti siiya sabulosha waxaa irniyahow arrintan cabdikari qalbi dhagax aad afduubatay sidee soomaali og tahay anaa ogahay adnaa ogtahay ilaahin ogyahay keligaa kuguma ahan inti kula wadaagtay ummadda la qaybso waa sax. Haddii tan hore aa qaadatida eri kuma qaanbixaysid kumana eed beelaysid, laakiin waa lagula qaybsanaa dhibka. Haddii aad diidid oo tan dambe aa qaadatidna waxaa iri sooyaalkaaga iyo sooyaalka caruurtaada ee difeeto ku noqon doontaa waa sax. Marka maqaalku wuu dheeraa aad ma xasuusto wuu dheeri adaagishubsicibaankiigu arkay. Waxaan ku weydiiyey siyaasadda soomaaliyaba sacaddan kadib wax kaa waraysanaa ninkan sambalolsha la leeyahay xil ayuu ka hayay dowladdii xasan sheekh maxamuud nin guuleysta ma aha oo waa nin xilkiisa ku waayay ammaan darre iyo fashil,
dowladdan farmaajo in mar labaad ay soo celiyaan shaqsi hore usoo qabta shaqadan oo dadku ay yaqaanaan oo aan guulna ugu qornayn sooyaalka Soomaaliya, maxay ka dhigan taas leedahay? Niho, laba siyaabood ay ka dhigan tahay. Kow. Midda koowaad, sanbolooshe oto nin galaangal badan waa. Oo aad u furfuran shakhsiyan. Haa, midda Kow. labaad, nimankan wuxuu garab u siiyey. Waa Garab u sax. siiyey oo wuxuu khiyaanay ninkii shalay keenay. Oo haddana oo kambeena oo galaa unta dhahay oo codadkii nimankii oo asaga yiqiin uu ku hoos noolaa damjidiidkii qaarkood uu nimankan u jaray waa lagu abaalmariyey jagadan. Waa nin khiyaano la ah. Haa, waa lagu abaalmariyey asaga iyo ninka la dhahayo sheeg Taabid Cabdi suu ku soo noqday, Labadooda. asna waa la ogyahay labadooda. Oh, Alafine laftirkeeda. alafine ayagana khiyaanadii ku tageen oo hadda siyaasadda buu aaminaya ma leh Okay, labadooda. khayr laftirkiis dadka xasashay garabkiisu ahaa. Maxaa kala socotaa? Dadkiisu ma ogaa. Oo lagu Waa abaalmariyey xitaa isaga laftirkiis. qeyra xaqiiqdi aniga laba maadaba waa maqlay. Midda koowaad qeyra Inuu xasan sheekh campaign manager ku ahaa. kambeenkiisu uu manager u ahaa. Waa sax. Midda labaad aan maqlay haddana waxay tahay inuu xasan sheekh naftirkiisa geystay oo farmaajo uu ku yiri ninkaan ra-iisul wasaare iga dhig, hadii kale asoo ku xumeynaya xasan sheekh naftirkiisa fiqi iyo qolooyin ka soo horjeeday inaan ra-iisul wasaare helin. wuxuu horta iga dhig laba madaxweyne way adag tahay inay iska aqbalaan hebel ra-iisul wasaare iga dhig nin xilka looga guuleysta awood badan ma lahaa. Wuu ka aqbalay, wuxuu uga aqbalay farmaajo laba maada, wuxuu uga aqbalay maadada koowaad xasan sheekh inkastoo laga guuleysta haddana xildhibaano ku filan oo wax diidi karo uu haystay. Bravo, bravo, 90 xildhibaan. Haa, uu haysta oo wax diidi karo, codkooda socon karo iyo in kaloo soo raaci doonto odayga. Marka ninkan marka laba siyaabood buu uga aqbalay. Wuxuu uga aqbalay taasa ugu ninkaano ka fogeen oo ehel ay yihiin oo reer xididkiisa oo naagtiisana wax isku yihiin. Ninkuu keensada dhinacan uu ka fiiriyey, dhinac kale uu ka fiiriyey oo ninkan xildhibaano isku xiran uu leeyahay oo beri codkiisa wax u meel marin karo. Ilan marka ani adig wax keensada kaa aqbalo xildhibaanada aanay hayin ay noqonayaan. Waxaan ku weydiiyey nin siyaasiya tahay mudana in wax badan laga dhaxlo, waxaa tahay shaqsi 1,100 qof oo toos u daawanayaan. Haddaan hadalkaadi abi lagu eheno way degi lahayn dadkan, ma garad? Horta ebtelada ugu weyn waa in nalku kaa damahay iyo qadku kaa xun. Mamay nalka anaa dansaday. Iska dansa, sir badana sheegaynaahay. Nalka anaa dansaday, ormahay ani waxawaay. Horta waxaan hadda kahor waxaa dhacday Cabdiqaadir booska iyo noo bawura maay soo la bawura diyo anigi qofna kama cabsadaan ilaaheen aftalyaan talyaana soo marta landere. Hadda kahor waxaa dhacday dowladda Cabdiqaasim waa ku dareemo hay amiga tamaanta ku heysta lama ilaa tracondiciona sabe waxaa ku yiri hadda kahor dowladda Cabdiqaasim Salaad waqtigii la dooranayay xildhibaan dadka markaas hadlayay xildhibaanadii ama dadka siyaasiyiinta dowladda Cabdiqaasim hadlayay waxay u badnaayeen dad hogaamiyaal caan ah oo maadaama dagaalo sokeeye aan soo marnay, laakiin xildhibaanada qaar lama garanayn sida hadda caadiga ah waa taqaanaa. Dadna waa caan, dadna caan maaha lama yaqaan markay hadlayaan oo qodbada soo jeedinayaan. Marka nin ka tirsan xildhibaanada aan la garanaynin qabiilkiisa caan waxaa ula jeeda qofka ama shaqsiyan hala yaqaan ama qabiilkiisaokay. Nin ka mid ah ayaa khudbeynayay 200 oo xildhibaan dad ku dhowna, hadalkiisa ayaa si toosa loo daawanayay, laakiin emotion ma la siin hadalkiisa sababtoo isaga lama yaqaano, laakiin waxa laga yaaba inuu wax muhiima wado oo bulshada muhiim u ah. Hoosaan iska kitaabanaya warwarkii ii wadunay heblaa intu ku dambeysa hebl intu ku dambeya lacagta ma kusoo gaartay. Ninkan lagu khudbeynaa wuxuu dhaa inaad dhegeysan weysaan oo aad keer sii weysaan hadalkayga waxaa u sabab ah beesha aan ka dhashay ma taqaaniin iyo qofkaan ah. Marka nin noocaas oo reer hebela ahay hadda i dhegeysta dadka dhan warkay soo taageen inay soo taageen ma garad. Marka dad badan waxay isweydiiraan ninkan hadda booska cawda qadka uu jiro yuu yahay qabiilkiisa, si dad badan keer kuu siiyaan oo xog la aamini kara. Ilaa hadda soomaalida waxay dhaheen haddii hadda murusada iyo mareexaan nabad iyo nolol xamarka dhex maqasha labadaas lee waaye muhiim maa qabiiladiyaa la yaqaana. Hadda dadka diidana abagdir afgaan le waxaa la yidhi dowladda dhambeed. Marka wixii dhan hadda waa la fahamsaya. Marka nin ma wacaywa ninkan si hadalkiisa u dhegeysana dulcod warkaas waa kaas. Hadaa kula hadlo booska otorer magaalaa taani oo ayaa suuqbacadina taa laga dareemaa.
بين أرتا إلى ما في ميليا كوغات لكن ما أنا أكو شيء أطلع أنيقة ميا حافظ ده انيجا أكو شيء انا واكو اخر السنه أو كرا كوسو مركان كوري الربا اني وأكو فاهمي أنا حافظ ده أكو شيء أو كوسو كوري قبيل وحل الله أطلع لك مخون أنا حافظ عبد عيسى أكو شيء أو كوسو كوري وركا أرمى صح وحواي قبيل ضد كوسكو جراها لكن أنا كو بدل في ميليا أني إحيغو marka dowladda mucaarada ila dagaaleen waa arkay oo dhahay war adiga maxaa dhacay kuwa waaba ku heesana ama laakiin ana aragtideeda waxa waaye qofna uma mo awad adoraali isagu mo awad qofka ninkan siyaasiga ku xiga ayaan ka dhigayaa hadii uu magacaad iga cararin hadduuba cararinayo sorry hadda waa ku hayaa ali no no isagu walaalkii adoraali مو عود وحتى العلم بدنا مهمة بوسك كوها يا مركا هدي ما قاعد ما أعرف كذا هدي كم أنت بدنا أقول توك أكتر أنا كاس مالك بوس مركا أنا أي كوسو كوبو ماشي كسي عم بقعد مركا أي أنا مركا كوسو كوبو أنا خبير كي جوتر دير واي جات سنة أنا كسي أي لكن أربعة مجيء القبيل ولي جينا مش هيك القبيل لا عوكر لا دير لا هو جات سنة هاي واقف فهمي نين جات سنة هاي مهمة كوها هاي عوضة أرنتان واقف فهمي oo dawladda Soomaaliya iyo fikirka ka aaminsantahay inkastoo aan jeclaan lahaa inaan arrinta soo koobtid arrin kala rabay oo weligay aanan ka hadlin baraha bulshada intaa ku jiray ugu soo laabto ay dhibta nimankan su-aashu ay dambaynaysaa laakiin halkaada ka sii aan baqaad in diraata oo gaadsanayay su-aashu ay dambaysaa igara lalaaw okay waa oo ku sheegay qabiilka ay weydiisa maaha aa waa ii sheegta marka okay barnaamijkan waa ka degaynaa waxaan rabaa shabeelaha hoose inaan wax kaa weydiiyo inkastoo qodobka mawduuc aynu ku jirin laakiin sheekaba sheeka ku imaada halin ma garta nimayahow adinka iyo nimankan habargidir la leeyahay ee gobolkan wiilasha badan uga dhammaadeen in dagaalkan laga salgaaro oo la midoobo oo walaalaha dhiigga soomaaliya daadanaya ee dhibkan ugu haya lasoo afjaro maxaa hor taagana isleedahay arrintan miyay falanqayn kartaa hortorniyo marka hore waxaa hortaagan qadartii qadartii hortaagan marka hore qadartii Allah hortaagan oo wax marku Allah ugu taragalay inay dhamaadaan ay dhamaanayaan waxaana sheedana isku qaaday sax ma awood wax weelayaa walaalkii waa ku helay thank you okay ormay dumay okay waay midda labaad hortaagan waxay tahay wado adeemtaada wado midda labaad hortaagan waxay tahay majicli inaa galo asxaabadan oo asxaabtada ah iyo weydiisad kale asxaabteeda laakiin waxa waa qofka ninka raga markuu garabkiisa ka fiiriyo ninka raga waxa la yiraahdaa hortiisa inuu ka fiiriyona waa qalad inuu garaashis ka fiirin waa qalad waxa fiican ninka raga inuu garabkiisa ka fiiriyo markaas aa wax wada qaybsan kartaan ha marka waxa leedahay nimankan garab fiirsan hadda kor shabeelada hoos waxa la cambe laga qaada cambe oo dhoodhow la dhaho haye cambihii waxa la geeyay gurceel iyo waxa la geeyay meesha la dhahay dhusabreeb ma la talaala markii ayey maya ayey sagaashan jire alla ayey he afka dugo afka kala qaade cambiya loogu dhijiyey markaas xitir uu macaan yahay markaas xitir oo muxuu yahay markaas xitir waa cambo oo halkee laga keenay halka ay koonfur alla dhah ayey marka ayeydi been la way anaga noo talaal ma dhihinay waxa xitir ciidan ma jiraa xitir ma ciidan ma jiraa marka sal haaye halo kordhiye tirmay inda abtiyaashii reabtiyaashii ka surto laa ogeyay marka marka dibka laga heshiin waayo hortaasa kamid ah eedoo qadarta ay jirto war anaga dadkaas ilaaha u talaalay anagana noo talaala oo kista xagga ilaaha ku abuuray waxa ay ilaaha noo soo qaadan oo keenay ma dhihin ciidan ma jiraa heetir marka sal haaye u jira halo jirna halo kordhi okay laakiin hal arin ku doodaan dadkan beesha habargidir waxay ku doodaan in dadka habargidir u dhashay qaar ay ku dhasheen marko iyo shabeelaha hoose weyna dhici kartaa oo dadku odagii askariga dowladda siyaad baraka ahaa ama habargidir ha noqdo ama dir ha noqdo ama abgaal ha noqdo ama isaaq mashruu ku ilma dhali karaa dad noocaas oo habargidir ah oo u dhashay shabeelaha hoose oo shabeelaha hoosilism ah ma jiri karaan isla darto cabduqaadir oo hotor qofka waxaa waaye qofna wuu ku dhashay qofna wuu u dhashay aye waa kala qaado sidaa og tahay ama anaga waa maqalnay abaartii daba dheer
maxamed siyaad bari allah u naxariistay dadkii wuu soo daabulay haye gobollada dhexe abaar xun ha ka dhacday haye sablaaluu ku abuuray shilambooduu ku abuuray cadaluu ku abuuray cadal habargidir oo sacad degana arkee xaqiiqda marka laga hadlo cadal cadalihii shabeel hoose ahaa cadalihii shabeel hoose cadalaha warshiik markii la dhaafo kuwaas laakiin dhib bawdaan dhegeyse ee wadin macnaha laba qoysiis qoysaa lagu abuuray haye marka dagaalkii sablaale wuxuu ahaa 1972 cunuga hadda dhashay awowu noqon karaa waa sax markii ninkii meesha lagu abuuray oo inta ku guursaday dhashay ma dhihi kara dhulku asaga iskale goofkan ragaa hortiisa lahaa oo tacbay waa xaqiiq waay marka qofka waxaa roon markuu imaado dhulkii uu ilaahay ku abuuray uu ku dhasho inuu marti edeb la noqdo ugu yaraan inuu qofka dhulka walaalkiisa la qaybsado laakiin marka aniga adi aa ku xaqiro haddayn waa kaaga bilaaba hadalkayga ninka ragga inuu gadaashiis kaa fiiriyoinuu hortiisa kaa fiirimaan in ciise inuu kaa fiiriyo ani markaa ku dhaho ani markaa ku dhaho biyahan kugu dulmaraa ciddan waa lasii dulmaraya laakiin waa kacay qofka mar hadduu kaco wax celin kara ma leh dagaalkaas waa ku fahmay yuu u dhexayaa marka ma habargidir oo dhanba ma cayrba ma sacadba ma saleeba ma habargidir oo jamac aha iyo meesha biyomaal ka degaa yuu u dhexayaaabduqaadir ani marka xaqiiqda kaaga hadlo oo caawa gabagabasha la keenin dagaalkahawiye iyo diruu ka dhexeeyaa haddaa i weydii sababta waa kuu sheegi karaa haye sababta ii sheeg bal hawiyaha haddaad tiraa waxaa soo galaa abgaal waxaa soo galaa xawaadle waxaa soo galaa murusad exactly waxaa soo galaa gudubla shiiqaal gaal jecel waxaa soo dhaa leeda marka biimaa soo galaya wuxuu ugu dhexeeyaa maahan dagaalka keliya inuu nin qorig kuu soo qaato uu ku xabadeeya maahan habargidir biimaal lama lahan xuduud haye ormaay marka yaa xuduud la leh mudloodaa la leh marka markuu mudulood kasoo duulo oo markii xoogaa lasoo kuusan mudulood markiisito noqdo oo xasi shiikha ognahay shabeellada hoose ninkuu u magacaabo ceer u ahay hubka dowladda lagu gumaan jiro shabaabaa lagu shabadeen jiray marka waldiina waxay tahay macnaheeda waxay tahay inuu la dagaalamay hawiye oo dhan inay la dagaalameen ciddaimaala marku dhaliin maata uu tirsadaa laakiin xaqiiq dad laga hiiliya oo lagu gardaroodo waay sababto habargidir xuduudda ugu sokeyso hiiraanay kasii xaggeysaa matabaanay ka bilaabataa wiilasha habargidiro meesha ku dhashan reerihii habargidiro meesha ku dhashane abduqaadir xaqiiqa laga hadlaa fiir ani hadda jarmalaa deganahay maasha allah shan caruur ay ugu dhalatay shanteeda caruur ma gumaadi karto laba qoys oo jarmala dagaalkan muddo socday wiilal soomaaliya ku dhintay waa lagu baaba'ay waa lagu kala guuray guli guli ma laga gaaray marka ma la soo afjaray wax iska socda continuo dhamaani weli iyo otor dagaal qabiilaa soo afjaraa qofkii dhaho been uu sheegay haddii saas loo ogyahay ma xal laga gaara marka dagaalka cabduqaadir ani otor waxaa u malaynaa warka o dhan marka hore kugu soo koobo waxaa ku dhahay marka horea sii horumarsado waxaa ku iri ninka ragga markuu gadaal kaa fiirso gadaashaadiifadaa ugeleyso iskaafiirso qofkan markuu ogol yahay in walaaltinimo lagu wada noolaado markuu ogol yahay meesha in loogu majoritaysan yahay waa la noolaan karaa laakiin qofkii majority dadki ilaahay meesha ku beeray ilaahay cid walba meeluu ku beeray dadki ilaahay meesha ku beeray hadduu u arka inuu minority yahay waxawaaye qofki hadduu xataa liito uusan hubaysanin xataa ilkuu ku dagaalo qarqaniinah waa fahma qarqaniinkaas iyo in iyo maraykan camala isku noqonaa laba su-aalaan rabaa inkastoo bulshada soomaliya ka raali gelinayna daawanahay qodobka inuusan ku jirin qodobka dooda ee halkan barnaamijka ama sabuurada noogu qoran waxaan rabaa inaan usoo laabto walaalkay laba su-aal oo muhiim ay u kaa dhiman kadibna dadweynaha kala fursad sii doonaa ama barnaamijyadeena kala usoo laaban doonaa waana kaaga mahad celinayaa sida geesinimada barnaamijka nooga qeyb qaadatay afkaartaada cad midda koowaad su-aasheeda koowaad iyo midda labaadna waxay u dhigan tahay sida tan kow waxaad tihiin dad meesha degan oo ku badan oo haddana isdifaacayo 20 sano ama 30 sano ugu dambeeyey intaan dowladaha dhalan ka hor maxaa diiday in aad dulmiga aragtaan oo isdifaacdaan kow su-aasheeda taa waa okay niho hotor qofka bini-aadinka waxaa roon soomaali waxay tiraahdaa ninka xun ninka san lama wadee ninka xunaa la wadaa ninka san asaa iswadaayo ninka xun aa la rabaa inaa u socotid oo u sabirtid
dadka biimaha la dhahay ama dirta la dhahay sa ogtahay dad culumaha waaye ahludiina inta badan waxay ka necab yihiin in qof xabad ku dhuftaan in iyaga xabad lagu dhufto lagu jana tago laakiin sideeda markaad dabka biyo saartid oo dabka aa u dheereysid biyihii waa karkarayaan waa burinayaan marka hadda waxaa keena oo kusoo beegay qofka markuu sabr sabr adiga cunugaaga adiga aad dhashay boos qof kale iska dhaaf cunugaaga adiga aad dhashay markuu dharbaaxsha ku dhufta aanba ku qaniino ugaraan waa kala tuureysaa at least waa kala tuureysaa marka hadda waqtigiya waxaa kusoo aaday dadkiioo karkaray dadkiioo karkaray way sabreen way sabreen qofka markuu sabro wax kastaa ka suurooda biimaan lama sheegin inay caruur iyo qoys meel degaan hal mar intu umaadaan dilaan balse hadda way dhacday maxaa ka keena marka maxaa ka keena waxaa maqli jirin idaacadaha dad biimaalo nolosha lagu gubay waxaa maqli dad biimaalo beerihii laga dhacay waxaa maqli dad biimaalo beerihii lagu dal socday ormaya hadda qofkii wuu ka ah wuxuu dad soomaali haddan waxay tirahdaa maamaa waxaa jirto rag ciil cadaabuu ka doortay waa sax waa su-aasheeda labaad oo raba inaan ku weydiiyo waxay tahay adoo mahadsan kaaga mahadcelinaya waqtigaada qaaliga ah waxaad ka dhawaajisaa hadaay nimankan hawiye idinla diriraya in dowladda gacan siiyaan idinka waxaa lagu eedeeyaa in shabaabkana aad gacan ka qaadataan ama garab ka heshaan waana sida saxda lagu noolaan karaa haddii qof cadowgeyga ah dowladda ku biiraana shabaab aadaa waataa haddii qof shabaab aadaa dowladda la aadaa sababtoo ma jiri karo ama ma furna waddo kale oo shaati ee hub lagu heli karo aaga lagu qoro inaad dowlad noqoto inaad shabaab noqoto arrintaas ma jirtaa ni hotr cabdiqaadirow sidaadaba cadowgaaga markuu kuusoo wato ruush israa'iil haddaa jaanis kaheleysa usoo wadanaysaa xasan sheekh markuu joogay biimaal waxaa lagu shabadeynaya inay shabaab yihiin habir gidirin waxaa lagu shabadeynaya inay dowlad yihiin bilcagsi hadda waxaa arkaysaa beri yidhaha dad shacaba lagu dilaa shabaab waa lahaa orma qabiilka habir gidir ee kasoo jeeda marka waxaa waaya qof walbo waxaawaa rag iska riix iyo rabbi kacasi meel islama galaan waa taas waa fahmay isla su-aashaa dambaa su-aal iga dhalatay waqtigii xasan sheekh waana yaraal ahaa su-aal saddexaad waaye xasan sheekha taageeraya oo si hiraabnima u taageeraya waa cadeysat soo ma nacam hadyaa taageeroy marka habar gidira ha hadda inaa la taageerayn waxaa kaaga cad 24 saac tonio nimanka saaxiibaday waaye dadka ugu jeclahay cabdiraxmaan cabdishakuur dadka u qeylinaya u gurmanaya rag badan kukala dhintaan nahay laakiin caawa inaa qaniina adaa igu qasabtay oo xoogaay santa mana wada qaniinayay laakiin hadda waxaa keenay had inaa la taageerayn waxay kaaga cad qayladooda ciddan oo qaylinayso shala kilib wiil waxaa iisoo diro dhahayo shalawiila kilib wuxuu iisoo diro dhahayo annaga soomaali maxamed iyo adduunka waxaa u sheegaynaa inay dir oo dhan macal isaaq ku jiro nagu soo duushay oo enales ma isaaqaa shabeeladoos ka dagaalamaya ilahay laga cabsada maya shuudku waa lagu tuurtaa adinkaba marusadii hawiyo dhanaa dagaalamaa dhowsiin ha marka ormay haddii ciddan marka ay garab haystaan ma qaylileen macwaadi leen hadda ormay garab ma haystaan waa mahadsan tahay thank you very much waqtigaada waa kaaga mahadcelinayaa thank you very much adoo ku salaama asxaabta sidoo kale maxamed waa mahadsan tahay walaalkay igaraal ahaada horto waxaan rabaa mo awad oo mar hore naga codsaday inaad soo qabto barnaamijkan sheekaba sheeka ku imaada haddii brogram anaga marxalad kale oo muhiim ana geliyo waa muhiim inaan arrintaas laftirkeeda dareenka shacabka aan kala wadaagno mo cabad taleefoonka waa kusoo dalba kamerada varato ama waxaan kugu qabsadaa daay balana meel kaaga qabtay dadkana hadday soo hadlaan ataa adiga lay taagnaanaysa marka adigiina hadda waa lagu waayey dadkii kalena in lahaana dabcan hadda hoosay galeen inaan adan raadiyo waaye marka soomaali balan male gaalad ii jireen been maba ahba okay waa maadsanta marka dadka kalea fursad siinaa marka cawad waqtigaada waa dhamaaday laba jeer aa kusoo wacay haddii ay jirto qof hadalkan waajiye ka jawaabayana waa soo dhaweyneynaa oo si sharaf leh oo aqlaaq leh siduu asiga u hadlay haddii aad barnaamijkan aad continuously dhegeysana waa soo dhaweyneynaa iyadana marka igaraan ahaa waanu hubaa waana ogahay waana ku jiifaa in dad badan isoo qaba dhahoyaan lakiin aan u jeedin igaraanle ahaa marka gabar iyo wiilbo aniga keliya waxaan soo qaban karaa qofkii aa markaa arkay ama aa arki karo waase hubaa in dad u qalma barnaamijkan oo muhiim ah cawada ay rabaan in lasoo qabto hadda marka qofkii u baahan gacanta taagto maxamed oslaye ayaa nasiib u yeeshay inaad soo qabto haddii uu ka faa'iideysanayo fursadiisa qofkii raba in lasoo qabtana dabcan weli hegan ayaa logu jiraa afkaartiisa wixii cabdicasi xildhibaan umata asalaamu calaykum mukhaadir
booska ku salaam waan ka qaaday wajigaada si wanaagsan uma aragno waa maxamed cabdi cali afyeenka dhalinyarada haweeyey magaalada markawaaye ninkii loo baahaya imaadobe afayeenki dhalinyarada haweeye ama dhalinta abargedin bal si fiican marka lagu celi afayeenka dhalinyarada haweeye ee magaalada markacadeeg markacadeeg waay sida caadiga ah intaanan marka iyo dagaalada habargedin ama hawiye ama u dhexeeya dir ama biimaal iyo habargedis marka dhan loo eego intaanan kaa wareysan waxaan rabaa inaan mawduuca meesha noogu dhisa noogu qoran sabuuradda oo dadkuna ay caawada daawanayaan inaan waxyar kaa weydiiyo cabdicas xildhibaan hadalka uu ka dhawaajiyey see u aragtaa horta soomaalidu waxay ku maamaadaa rabbi ka cabsiira iska dhici meel ma wada galaan waxaa la rabaa markaad hadal sheegayso inaad taariikhda wax ka haysato xataa haddaa qof yar tahay oo taariikhda aad wax ka haysato ama odayaal aad ka soo qaadato taariikhda laakiin xoogaa caadif si caadifi haddaa u hadasho xoogaa waa lagamagaalada gobolka shabeella hoose maysindikii ugu horreeyay lixdankii xaaji arrinta shabeella hoose iyo dagaaladaas kuma weydiin waxaan ku dhahaa diban kaa weydiin doonaa mawduuca barnaamijkeena caawa cabdicasiis xildhibaan iyo hadalkiisii maanta oo uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare kheyre iyo madaxweyne farmaajo sidee kuula muuqata adiga waay maqasaa filan nio cabdicasiis saacad walba sibuu wax usoo qoraa ma fahamtay aye bal aan ka warsugno warkiisa laakiin waxaan u malaynaa waxay fariin u tahay kooxda nabar iyo naxdin dadka ku haray cabdicasiis nin sii socdo waaye hadalkii uu kusii bixi lahaana bulshadu la qaybsada caawo waa garta marka taas waa garanay qalbi dhagax in lasoo daayey oo uu maanta xor yahay oo uu suudkiisa qaadanayo oo v i b da uu marayo shacabka meesha hataa marayn guulmiya maxay kula muuqataa wallahi nin soomaaliyeed oo cadow loo gacan geliyey oo lasoo daayey guul waaye soomaali usoo hoyatay waxay guuldarro ku tahay nimankii aan obologize ka dhiibin ka hadlin raalli gelin ka bixinin nimankaasi urkutaallo ku tahay su-aasheed ugu dambeysa inta aan barnaamijkan qeybahaada ku weydiino aadka kuu quuseeyo nin shabeella hoose kasoo hadlata aadan ku xiiseynaya amnigii xaruntii amniga marka la weeraro nin gurigiisa amniga la weeraray dad ammaankooda ma sugi karaa kulata muxuu ammaankiisa sugaa nin gurigiisi la weeraray waa adaab adaab adaabga inta su-aale ka jawaababa nigoogurigiisi la weeraray dad muu firaaqo haya waa runtaa dad badan laakiin ma daraysana marka saas kule dadkan tusooya laakiin waaba caddaho nin gurigiisa la weeraray inuusan guri ammaankiisa sugi karin guri dadu sugi karin ammaankiisa waad maadsan tahay ka waran ma daawatay qofkii kaa horreeyey oo ka hadlayay sida xasiloonida iyo nabad waarta loogu heli karo gobolka shabeella hoose oo dagaalo qabiilay aafeeyeen ma daawatay qofkii kaa horreeyey horta gobolka shabeella hoose haddada aan kula hadlayo wax dagaal horta ka socdoadiginta joogtaa right now magaalada markaan jooga aniga haddadan aa ila hadlaysa markaa joogtaa markaan joogaa afayeenkii dhalinyarada haweeye magaalada markaan ahay muddo lix sana aan joogay magaalada dagaaladu ay ka socdeen weliba ka hor intay joogta gobolka shabeella hoose markaan deganahay ba aniga markaan deganahay anagoo iska deganaha waxaan lagu bilaabay su-aalahaas waa i dambeeyaan waana ku weydiin doonaa muhiim ay yihiin waxaa tiri lix sanaa joogay marka aniga lix sana ka hor intay joogta marka adiga si caadi a u joogo laakiin lixdii sano waa lixdii dagaalku uu socday dagaalkii yaa idinku haya marka shaksiyan nin qolome tahay maadaama yaalkii hore uu dhaha aniga nin diraan ahay oo biyomaal dagaalka nin cabdullaahi waafo la yidhaahdo oo maleeshiya beeleed wata meelo kale la ku xirxirnaa oo laga soo agaasimaya meelo kale oo xildhibaano hadda federaalka ku jira iyo kuwa koonfurbeel ku jira ay ku owrkacsanayeen dagaalka bilaabay cabdullaahi waafo waa bilaabay dagaalka
lambar konton uu degan yahay qabiilkiisa dadku u sheeg beesha biyomaal uu dhashay waa gaadsan biyomaal biyomaal uu dhashay dagaalkuna wuxuu ka bilowday iga guur ii kaa guuri maayo waaye ujeedada inaa u biyo dhacnaa fiican baraawo yaal leeg naga guuro marka beel ka mida beelaha haweeye weliba khaasatan beesha habargidir way badan yihiin afar qabiila u kala baxaan beesha waa sida qaaska loo leeya guura si qaas ma beesha habargidir habargidir afar iyo adeer adeerkood gooni waay habargidir kuma jiro waa afar habargidira adeer dadkan inuu u yahay soomaa adiga aye calaa kulli xaal beesha habargidir ayay ahayd cidda bartilmaameedku ahaa kulley maanta ciddi faa'iido qabta iyo ciddi khasaare qabta iyo ciddi dagaal sokeeye aana ku cabaysa kulley waafo waa haya horta maanta su-aalna waafo duurkaas lambar kontona xero aale yaasir amison leedahay magan ahaan ugu jiraa marka magaalada waxay ka hadalkaada wuxuu ka dhigan waxaa u fahmay in magaalada hadda adiga aad joogtaan adiga iyo ciidankaada magaalada annagaa joogna xaafad la yidhaha buulajaan oo magaalada meesha laga soo galaa waxaa degan qayb ka mid ah amison qayb ka mid a maleeshiyadaasa amisonta la joogta joogta annagana qayb ka midaan la joognaa xaafadda laakiin magaalada inteeda kale istraatiijiyan magaalada waa isbitalka saldhiga meelaha muhimka magaalada weyn annagaa joogna wiilasha soomaaliyeed marka laga reebo xaafadda buulajaan laakiin in dagaalada lixda sano soo socday hooyo soomaaliyeed ku dhimatay dhalinyaro soomaaliyeed ku dhinteen in dagaalkaas la joojiyo nabad wax lagu raadiyo waxbarasho loo dareero caafimaad la helo hooy la helo ma kuu muuqata miya wanaagaasoo dhan in la heli karo haddii dagaal iyo dhiig iyo dhibaata lagu jiro soo kama wanaagsana arrimahan aan ka dhawaajiyay in la heli karo aad iyo aad ay u fiican tahay waxaa aad in hooyo soomaaliyeed wiil soomaaliyeed gabar soomaaliyeed ku dhimato aadan uga dhimrinaynaa dagaaladu hadda waxay ku istaageen xildhibaan ma istaajin farmaajo ma istaajin cid kale ma istaajina odayaashii deegaanka ee labada beelood fadhi ay fadhiisteen ayaa waxaa lagu heshiiyey intii magaalada marku maamulka imaanayo in ilmaha la kala ceshto waxa isdagaala waa iska ilmo taasiina xal degeen waxaa kuu soo haray midda taariikhda taariikhda intaad u gelin waxaan rabaa dadka soomaaliyeed ee na daawanaa inaan ku iraahdo waxaan ujeedaa kumantiyo qabiil laysku caynaayo dir iyo habargidir ama hawiye iyo wax noocaasa waa ceeb dadka halkan joogay qurbaha jooga qabiil adinkama matashaan waa intii dagaal qabiil la demi lahaana waxaa fiican in alsan la demiyo intii la qasi lahaa ama shidaal lagu sii shugi lahaa dagaalada iyo ceebta marka waxaan jeclan lahaa aniga dartee madaxiiga igu sharfo joojiya kumantiyada aad isku caynaysaan haye taariikhda marka iyaa degaan ohaan u leh adi barnooga faallo marko horta magaalada marko 11 qabiila degan biimaalkuna ay qayb ka yihiin kow ma noo tirin kartaa waxaa dega digli marifle aye si wanaagsan banaadiriga oo duruqbo iyo haatin iyo saaxiibkii telefoona soo wuxuu bandhabo intaas oo sii kala baxbaxaa degan iyo qabiilka awiyaha la yidhaahdo faiis adaa ku xigtid haye si wanaagsan badana waxay ku weydiinaa walaalkeyo ninkan yuu yahay maadaama ninka hore uu noo sheegay maxamed carab ale yuu yahay aan kula kaftamay maxamed cabdi cali aa la yidhahdaa aniga social mediana waa laga yaqaana si wanaagsan kuwan hadda qoladan bi marka haya gobolka shabeellaho fiiri magaaladan waxaa ka teli jirta saldanada ujuuraan oo hawiye ahayd gaambadlaa la dhihi jiray boqorka ujuuraan biyomaal tajare meel la yidhaaho saylax iyo jabuuti meelahaasuu ka yimid hiraabuu lasoo dagaalamay suldaankii dilay boqorkii ujuuraan
jilib marka meel ilaa ka kacay ayadoo video duubanana haye dhinacan deeha deexda gurgatel li jiray oo hadda abgaalku ay degan yihiin oo ilaa lambar konton ilaa cadow dibile ilaa laanta buure deexda gurgatel li jiray waxaa isku hadda dagaal waxaa ku dagaalama beelweyn abgaal cismaan jufooyin ka mid a iyo biimaal ku dagaalama oo biimaalku u rabaa cid dad xoolaaley ah oo masaakiin ah oo garas sheema tuulo la yihaha degan inuu barakaciyo uu yihaahdo meeshaan ma lihiin ka guura isagoo ami soo moota weliba isagoo amiadinkiiyawadatiin marka ilan qof ami soo mootale iskama celin kare idinkii yaa wadataan annaga amison annaga amison waxaa noo kala yaalla amison waddanka soomaaliya mandeyda ku timid cidana loo keensaday dowladaa keensaday soomaa rasaas inay soo siiso waa laga yaaba lakin dagaal toosa amison ma ku jirto laakin dagaal to marka taariikhda aan kuu sheegaa ninkii 86 ilaa 87 magaalada marka waxaa guddoomiye ka ahaa abshir kaahiye oo sacad ah oo habar gidiro inayar si wanaagsan u garanaa wiilka waxaa la ii weydiinaa xil ay kasoo qabteen magaalada marka dowladii daakhiliga ha ahaado ama dowladdii siyaad barre magaala marka adi majority ku tahay waa inaad xil waa lagu siinaa dowladda waa ku siinaysomaadankaa dhex gala laakin xasan abshir oo kale ayaan filayaa guddoomiyaha gobolka banaadir inuu noqdo mar ma jirtaa aadmajority may ku yihin magaalada muqdisho marka dadkiisu maamulki siyaad barre xasan abshir wuxuu ka tirsanaa xisbigii kacaanku ka tirsanlaakiin ad waxaa laga yaabaa ninka marka indha yaree saxan inuu kacaanka ka tirsanaa soo ma saas marka logu dhiibo abshir kaahiye wuxuu ahaa guddoomiyihii magaalada marka waxaa kasii horeeyay xaaji faarax cali cumar oo sindikihi ahaa lixdameeyadii xilligii daakhiliga ahaa ma fahantay waxaana ku sheegaa gobolka shabeelle hoose wagii wadahadal iyo in laysoos fadhiisto la xisaabtamo la yimaado geed miroodka ka baxaya gaadiidka khudaarta qaada cidda iiga badanaa laxataa aan rabaa digilii daamaa dega gobolka shabeelle hoose annaga dirta meelay ka timid maba aqaano marka abar gidirta meesha degta hawiyaha kale iska daa ma dad meesha ku dhashaan dad imaaday 30 sano ugu dambeeya mase dad meesha ku dhasha way jiraa dad habargidir meesha ku dhasha lakin majority dadka dagaalamaya hadda ama hadafka lagu dagaalamaya ma habargidir meesha degan baa ay waa ku dhasay dad meesha ku dhashay dad kale oo habargidir kalena waa u yimaadeeno walaalahood waaye hadda aniga abgaal cismaan waa nin hiraab guriga walaalkay aniga qof mas-uuliyad igama qaadi karo haddaan guriga walaalkay guri dhinaciisan guri ka dhisto waa nin hiraab ah oo hawiya somaaha abgaalku waa idin ka dhexaysaa marka hadduu guri meeshan ku leeyay inaa waxyaabaha sax walaalatiin gobolka marka gobolka shabeellaha hoose nin walaala oo hiraabu waaye weliba aawiyuhu ilaa waxay degaan turdhay iyo nabtaaquur kismaayo agteeda xormaraa dega kismaayo soomaa aad iyo aad iyo shiikaal waa sax marka cadday minan oo cismaanka cismaan afafiya la yihahda waa nin shiikaal ah shiikaalna waa la yaqaana waa martiile hiraab soomaali weyn markay hadlaysa laakiin oo arrintan ay ku saabsan marka dagaalada hawiye ama dir u dhexeeya waxay leeyihiin markii marka magaalada marka loo dagaada kusoo dhacdo waxaa soo xasuusanaysa in biimaalku dadka laa ay degaan arrintaas ma beeninana waxa keenaya waxa waa youtubeyadii facebookyadii nooga hormareen kadibna waa fahannay annagaa ka macalinsan hadda okn malaha ku celiso waa qaadanaya waa sax dadka ha wax kasta waa laisaga hormaro waa sax waaye su-aasha ugu dambeysa rab inaan ku weydiiye waxay tahay odayaal beesha habargidir ayaan u jeeday oo hadlaayo dhahaayo waana la soo weeraray isaaq baana soo weeraray dir baana soo weeratay arrintaasi ma beeninaysaa mise waa rumaynaysaa oday habargidir ba inta media soo istaago diraan soo weerarta maba yihahdaba annagaa ku filan be way dhacdo maanta laakiin in tvda ay ka hadleen odayaal habargidir dhaheen dagaalada ilaa isaaq ayaa ku jira oo diroo dhan
ayaa ku jirta habar gidirna waa jufo hayawiye ka tirsan marka nama qabato ayaa Cabdiqaadir video cusub miya masoo cusub waaye waxaas been waaye barbagaan waaye videogu ma cusba labakii waxay ahayd gooni waaye waa foo dhahay waxaa hayna diraan la deeqda qofka dir deeqa weyse imaanka allaha geliyo hadda aan shidi karabas aada u mahadsan tahay afhayeenka dhalinyarada hawiya sidaa sheegtay waqtigaada qaaliga ah dadka soomaaliyeed hadda ku daawanaya maxaa ugu baaqaysaa ugu dambeyn waxaa ugu baaqayaa dadku soomaali waaye fiiri dirta iyo hawiyuhu waa wada dhasheen waa irir soomaali waa walaalo waa sax anigu waxaan rabaa qofka soomaaliga ah inaad wada noolaa kartaan wada guursa kartaan laakiin haddii siyaasado meelo kale laga soo minguuriyey adiga lagugu soo shubo xoogaa waa laga fiican yahay marka dadku ay isnabadgeliyaan waddankan dad kale iyo wadamo shisheeya kusoo socda dadkaas aan iska fiirino inta wiil yaroo xoogaa xiiqsan oo haddii yurub inta galay dhahay waana la bursaas waaye xasan sheekh maxamuud dowladdii xasan sheekh maxamuud waxa ay u qabatay biimaal wax ka badan ma loo qabanayo markaasaa lacag jira la dhihi jiray waa hawiye eeay dhalo waaye saxiix marka soomaali wataasaa wax deeqna male xabadda ha layska joojiyo dadku inay wada degaan ay ku fiican yihiin waxna ku noqon saasa walaalnimada ku wanta thank you very much thank you very much marko iyo meelaha u dhowna wax cabdiqaadiro marko iyo meelaha u dhowna wax dagaalo ka socda male maxaa saas ku tiri ma lihiishiy micna odayaal deegaanka ah oo dhinac biimaalka ay odayaal habargidir isku tegey wax inti maamul shariif sakiin uu ka imaanayo waxaa lagu heshiiyey in ilmaha la kala cishto marka su-aasha ugu dambeysa waxay tahay marka magaalada la dhaho waxaan qiyaasayaa weli ma tegin laakiin meel santare leedahay meel waxay leedahay baabuurta laga raro meel fiiri magaalada faras magaalaha yaa jooga hadda raynaa faras magaalada dhalinyarada hawiya jooga facebookgeyga maxamed cabdiqoslaya la yihahdaa waa daalaca kartaa videoyada maalin kastaan soo dhignaa magaalada annaga macalin isbitaalka annagaa joogna magaalada markaa aada umaasan tahay aada umaasan tahay walaalkii nimankaa waxay joogaan magaalada meel laga saxaafad laga soo galo buulojaan la yihahdo amison ay ag degan yihiin ayagu xiro amison buufow amison may ag degan yihiin ceel jaalla amison may ag degan yihiin saddex dagaalayna ay ku jiraysay waa ku salaama saaxib thank you very much thank you very much en barnaamijkan ku saabsan dagaalada shabeellaha hoose ka socda weligay horta media uguma hadlin laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado fikirada cidood waana ogaaday waxaan ku baaqaa dadka xataa dadkan oo waxaa igu daran commentiga abargidir iyo dir isku caynaayo halkan aan uga jeedo war dagaalka qabiilka wuu dhammaadaa eritrea iyo ethoobia oo intaasoo milyan iska dila ayaa maanta ra-iisul wasaaraha ethoobia cawday wuxuu ku haynayaa asmara eritrea waxaan way dhammaanayaan wiilashaa ku go-aayo dhallinyarada ah ee mustaqbalka ee beri dalka madax ka noqon lahaa ama biyomaal ha noqdo ama habargidir ha noqoto odayaal fikradooda qaldan tahay ayaa yaalkan fikrado qaldan oo qabiil ku beeray laakiin aniga cabdiqaadir boosaana waxaan dhihi lahaa waxaad eegtaan islaamnimada waxaad eegtaan soomaalinimada haddii nabad la heli karo juhdiga aad ku bixinayseen dagaalka iyo lacagaha dhaqaalaha ku baxaayo nabadda ha la geliyo faysa axmed oo mar hore naga codsatay inaad soo qabana fayso kusoo dhow adaadi maqasho assalaamu calaykum waalaykum asalaam walaal waa ku salaamay waxaan u malaynayaa wiilasha wejigooda way iska banaysan karaan laakiin islaamaha iyo gabdhaha iyo isku dardara adigu dumarkao dhan bayna iska qabsan karaan wejigooda qarsan karaan dhaqankeena ah wallaahi diiniyan qasama qof inuu wejigi qarsan karo banaanku iskeeni karaa laakiin dhib malaha qofka markuu laakiin wejigiisa loo jeedo hadalkiisa waa la aamini karaa laakiin qof daah ku aadiyey waa iska fiftay inkastoo aniga dhaqankii horaan ka dambeeya islaamihi hore waxaan ahay daaha gadaalkooda wax ku cuni jiray kuley waa iga raysaa xeerkayga maan marana kuguma sii sheegin aniga ahaan laakiin ka waran maanta cabdicasi xildhibaan iyo eedeynta dowladda usoo jeeday iyo say u aragta walaal wallaahi nin baa wuxuu yidhi fandhicil buu yidhi ma xalaal baa mase waa xaaraan markaasuu yidhi sheegsheegiisa wax kasta ka liita horta cabdicasiis xildhibaan waa nin aad iyo aad isku bedel badan sidii diyaaradihii xabashada saa isku bedbedela
نين هذا الكيس كله يبقى أنا شخص أهان aan qabo in wax laga soo qaaday in la dhageystana ma aha nin runaanta markaan ka hadlo waa wasiir wasaaradda amniga madax ka yahay afayenki wasaaradda amniga waa xilligan oo kale hadalkiisa xasaasi u leeyahay wasaaradan cid kasta la si wasaaradan cid kasto eeyo lagu shaqeysan kara la siin kara anigu ba hadii la ii arko qof jilicsan inaan ahay hadii la ii arko qof hindi ah oo namistiya inaan ahay haddii la ii arko dameer laygu shaqeysan karo Cabdullaahi madaxay ku salaam waa la ii diiwayaa maahan 10 biladood baa daasha layga sooraya marka anigu waxaan qabaa Cabdi Casiis Xildhibaan horta aniga shakhsi ahaan midaan ku dhaliilaa waxay tahay ninka ragga anigu mid baan ka fiiriyaa ninku meel fagaaraaba haduu tago oo uma gabay rageed soo qaadan waayo ama maamahayad rageed soo qaadan waayo aniga jirta xaliya ona laf wadanka UK markuu yimid waxaa u tagay codkaada waa ku soo qaba Idris ku soo qabara intaana qof ugu dambeeyay ma maqlaysa codkayga ma googaaya waa googaaya laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maamahayadi ama gabayadi ninka rag u soo qayay codkaada ugu googaayay ku soo cil dadka sida kale ku maqlaan waxaan ku jira hadda koor waxa yimid madaxweynaha ona laf wadanka UK oo lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha ona laf gudoomiyaha ona laf waxaa jirta jaaliyad ahaan inaan ku tagnay oo jaaliyada Soomaaliyeed aan nahay jaaliyad kastana inay hadlaysay Cabdicasiis Xildhibaan inuu himeenkaas ka soo qayb galay qudba adigu dheer oo aad u dheer oo aad u dheer buu galay maahmaahyooyinkiisa marka waxaa u badnay walaashay Saale Cali waa ku maahmaahday walaashay Diyaara ku maahmaahday marka himeenkaas anigu ka qusoo ninka raggaaba hadaan ka waamahay maahay rageed iyo gabay rageed aan ka waayo marka ninka waxa uu iga dhintayba nin nuxur lahayn markii soo horusa nin nuxur lahayn marka in loo shaqeysta kursiga loogu dhiibtay haddana inuu dhimanayo arkay anigu waxaan qabaa nuucaas oo kale in laga sheekeystay in la buubuuniyo waa fandhicilkii oo kale maxaalaan fandhicil waxa leeyahay maxalaal baa mise waa xaaraan sheekh sheegisa ka xumid baaliir waxaan u soo dagayaa tan marko isla tan aan taara faa'iiso waxaan rabaa inaan ka dhaxgalo qofka horto in lagu ma timaami karo shakhsiyadiisa personalitygiisa looma gafi karo waa ceeb xoogaa waxaan ka hadlaa systemka ii yaala haddii qofka horkiisoo galo faa'iiso saas ma sameynin hadda ka hor saan ma sameynin waa qalad laakiin faa'iiso siyaasad ahaan way liidataa siyaasada uun baa ka leera shakhsiyadiisa iyo waxa macnaha ma sameynaysa ma garan maya kulleyba fiiri qofka shakhsiyadiisa qofku markuu shakhsiyad xun yahay siyaasadiisuna waa xumaanaysa soomaalida dhibaatadana haysataa waxay tahay wax isleh baan kala qurqurxina taas ayna dilaysa qofkuusu markuusa shakhsi ahaan damiirkiisuba hagaagsanayn siyaasadiisuna bataata ma hagaagaysaba damiirkiisa hadda wax ka ilaada marka inkastoo anigu mucaarad isaga ku ahay oo inuusan hagaagsanayn ma waxaa ku qiyaasi karnaa ama ku cabiri kartaa xalfad oo UK aad ku aragtay oo Saade Cali uu kasoo hadal qaaday kaliya maya million times baan anigu khudbooyinka dhageystay million times baan arkay meelaha uu ka hadlayo dhaqamadiisaan arkay habka uu u shaqeeyaan arkay yacni qof kasta oo caqli leh aniga haddaan maanta time kugu bixiyo inaan ku dhageysto 3 hours oo isku ka mashquuliyo waa ku soo saarayaa macnaha aad ka taagantahay ama siyaasad ahaan ama maskaxaan ama caqli ahaan ka anigu waxaan qabaa siyaasadan Soomaaliya qofkii la rabaa maaranta lagu shaqeysan karaa kursiga la siin karaa maantana waxay taagantahay maantiisi asagoo u dhiman lahayo maalinba qof baa taga ma fahantay ka anigu waxaan qabaa inaan ban wax ka qaad ma laha kulleyba ninkaas anigu waxaan qabaa hadalkiisa maanta se waa ku gartay si fiican aan ku fahmay qofka hadalka uu darsi karaa qofka uu eegan karaa muddo fog waqti badan uu gali karaa laakiin maanta nidaamki uu qaybta ka ahaa isaga ayuu noqday qofkii ugu horeeyay oo shaatiga nabad iyo nolol wata oo haddana dhaho dadka been aan loo sheegayaa baasaboora wadanaa beri aan kici karnaa dadkuna u sacbiyaan weli soolama dhihi kara maanta wax yar oo geesinimo leh ayuu sameeyey siyaasadda farmaajo iyo Xasan Cali Qeyre waxay ku saleysan tahay use and abuse marka waa la use gareeyay in la abuse gareynayo marka arkay hadda marka calaada daada ku soo socday ninka samax ha daadki ku soo socday buu hadda wuxuu rabaa inuu iska ka dhigo nin nool oo nafti ku jirto oo dhaqaaqi karo marka anageenaan dadkeenaan haba dhan u cararaya mowqif dadka nuucaas inaan ka gaarno waayo qofka bilaa aadanka ah markay siyaasadiisu
لو ليبل تهي إنه أنجن مسكح ذين ومعرتي يوز كري أو يعني وسدوا الربو حيست معها لأنه يعني حن قواقف كاس السياسة ده وكحن تاي وكحن تاي بتات ما معرتي إنه سقف كاس باليست بق مدو بإن الجليه بليس كسان قبعة نبو جبر أفتهند أه أو سياسية أه يا تهي سيد هذا الكلام كده عن كلام كاركو إن أمان كصومالية شلق راح يعند عي رجي فلي طبعا دك ورك عارف عليه واضح صيان ورك عارف عليه والد اللي سيد عليه قدولة الشجعان إن دقف أما كح أمني إن يسكتي مسؤولية كسرنات جوري جود هو السياحين عين وحكو حساب سنة يوم مجاعي دي أيدي كرد اللي جوكو على الصوت قالوا ما هيك اللي جنت هالسنة بس أنا وحى من سنة هاي أرن كاس كله بس الشباب ما هن الدولة اللي ده ninkii markaas la ilayay ha laga qaado maxay ay taayay ha laga qaado xilka ha laga qaado haddii awood loo waayo ama meel loo maro loo waayo ninkaas maal lagu ogeeyay hub lagu ogeeyay ciidan lagu ogeeyay way adkaanaysaa sida xilka looga qaado marka waxa la sameynayaa hab asagu markasta uu ku jabo ama lagu dilo ama ma aragtay meel uu laga soo galo marka kulleyba waxaan wax iyaga ka dheer ma ahanin في الصومالية نمن كان كيما ذين إسلف في الصومالية شوغان ونمن كدولة دكاتر سنين ونمن باش دولة داد وطا دحذو دا أيا وحان إسكو صومالية ما كمان درسكي وطان أي دي كارد عيدن كي وطان سي سهل يكسو قد بين باورتو على باراي وحي وطان قرح وحي وطان وحكومات دي من أوف كورس لما قبن ما لا قوان كان حرقة كسوة قلن حرقة نواكو بحين ده فرماتش يوحي اللي تشوغان ينك اللي راح حسن علي قير والله اسكاقا ودريمي كرتا لما كنون ماشو كتشرو في اللي سومالي يتشوغ نمان طلقا نقو عيار باي وان نمان طلقا هو نواضي نولو كترسن وحاك يا وما ستا بيس هل مدبار ليا هاي هذا الكاد قدام بي محاك نتك سومالي يتوشيك ساعود قداوناي أرتا دمانتين مدى صوماليه دوان سلامة يا ملكستو آد شوكتان دولد دارين إليا فشلتا إذن كنوا وجيدين عنو كنوا وجيدنا وفكستو عقل لهن ودريميا لكن هل وحبا ربا إنان كهلو أو كودر صدو إذن كو رالي إقا تي قبيالة دي رونتي هرتا أنو قبربان هاي هويا عن هاي قبيالة دينا معرفة سيدة دي بنام بوا نبع هاي لكن مركي لو كفتما يا أما أن وحكارك وحان شعل هاي عقلي جي فكر كي جينا كديبتو وداي وحان مقلي إذن كوله بيمالي هبر قدر بادرر أنا ولي يقول بيمال متجن لكن وحن أكسون هاي إني هبر قدر ومض مالك صدقت أي تهاي بلا آدم كمر كي دق دقائق اللي هين أما حاجة بس نسكو خلا أما ما مالك است مالك است مالك است إني تجي فايس مالك است ما كاتير مال بدن سوق لاي بوصلة سوق لي سكر وسوق لي أنا كان كل هلا يا كيميت tukaanka aan ku leeyahay bo dhageysto tukaanka anigu oo boosaaso ku leeyahay businesska aan ku leeyahay abdulla ali gaas xataa kuma laha dukaan hadii ku dhashaan ku leeyahay faaisa dukaan hadii meel laga furto macneeda ma aha in la leeyahay it's not only tukaan oo meel wax lagu gato kama hadlaayo yaani kuma u lahayn waxaan ka wadaa waa madaxweyne waxaasi wax ka badan buu hadda yeelan kara laakiin weligiisba lagama yaabo inuu ku yeesho yaani waagi horan ka hadlayaa adiga aad kulli codkaaga iyo aragtidaada markaan cabir gabadh habar gidiraa tahay maxaa u baaqaysa marka dagaaladaas in la joojiyo in nabad laga gaari karo waxaan u baaqayaa dagaalada meel kasto ee Soomaali joogto inay heshiiso waxaana ka curu daaranaya maadaaba anagu aanahay ciyaartooda xulka qaranka meelaha qaarkooda aad leedahay biyo maal iyo habar gidir baad dirtay inaa waxa naga joojisiin haye maxaa seeraa hanoo soo celinina hadertaan hadwaan salaada yaraa ka dagaalada markii yaa markaan u xalay ilaahay maslaxad qeyr qabta dadka ha dhaxdhigo بيمالي هبر قدرنا ترى هانا نمن اسكودق ما ماهن حوق هانا نمن اسكودق ما ناهن دقال هانا نمن اسكودق ما ماهن مركا دلن يرى الهلكا دقن تيدا لبا حاج علي عمر مركو وشوق شري محي هي تاي نلقا وكتلين شري كون سقال بقو اللحن كبير حتى سياد بريك هو الرئيس مركا لما دي كرا هبر قدر باشالة سودك تي أنا كان كلها اللي يقف هبر قدر عن هاي كوفرت ولقي قبل كمدق قبل كبري معنا سودا فنن haye habar gudub oo qoyo jirta qararaha weeye degan ba jirta marka waxa weeyaan ilaahay baa dhulka hadduu lagu booray dhaqaaladeena siiyay dhulkaan oo dhaqaale taa u shif qurada in la ku soo eego billa caleeg Soomaali ha naga deeso qaar baan hadda arkay biya maalka u dhalanin hawiyaha u dhalanin dhulka u dhalanin wax soo qorqorayo oo iyagu bacaydooda ku darsanaya maya faaiso waa sax wax hadal fiican ka dhawaajisay waxa rabaa dadka Soomaaliyeed cawada kuun qofaatihiin inaan dad badan way daawan doonaan kumanaan ah hal arin aan jirto arintan aan halkii sano u dambeeyay facebook aan baraha bulshada ku arkay
qof hadda example habar gudir iyo bimaar ayaa diirada saarnayd caawa qof aan labadooda u dhalan ayaa wuxuu soo qoraa haddaan nahay beesha direed habar gudir saanaa yeelaynaa iyo saanaa yeela markaasna wada kacaa qofkeen biyomaal maaha qofkan ama dhinaca kale habar gudir maaha waa qof jambal qabiil kale idin tuuraayo waay commentiidaan ku arkaa facebookyada kalea ku arkaa dadka leeyihiin keegaan ku arkaa waa jambal oo la rabo in looga fayada murusadoo kale qof ayaa wuxuu soo qoraa isaaq ah waa isaaq hadduu doonayaa oo aan ku lahjad ahayn koonfurtan wuxuu leeyahy anagoo murusadaa madaxa ugu istaagnay hiraabka ama habar gidirti halkaasaa murusado loogu dhameynaa marka ribalaa inta loo soo galo mana aha qofkii that said marka arrintaas inaad fahamtaan ayaan rabaa inaad maya arrintaas jambalka inta badan dadka loo dhigaa horta soomaaliya isma saarna isaaqna ma ahan daaroodna ma ahan waa loogisida waa hawiye ma fahamtay aniga meel baan arkay maalin dhexdaasa wiil kusoo qoray ma aqaan dameer iyo balaayo iyo dhurwaa iscayrsanaya jag aakhirkiiba habar gidir iyo waxaa loo kala tuuro murusada waan la iscaya ninka waxaa soo qorana habar gidirna ma ahan murusadana ma ahan yaa ii sheega aniga waa ogahay waa ogahay soomaa waxba ku qoran marka aniga waxaasoo dhan waa ogsoonahay nimanka jambalka loo tuuraana waa loogisida waayo loogisida caqli ha keento nacaybkan iyagu dhexdooda ay isnecab yihiin looga faa'iidaysanayo in dhexdooda loo kala tuuro inay waxyaalahaas ay ka fikiraan weeye marka ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay meeshaa joogtiinba wax kheyr qabaalaha idin siiyo dowladdaana waa socotay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qalbidhanka lasoo daayay faiisa gabar siyaasiyeed oo hooyo soomaaliyeed ah oo dhaxalgal ah tahay oo bulshada soomaaliyeedna muhiim u ah mustaqbalka dhow iyo midka fog labadaba waqtigaada muhiimka ah anagoo ogsoon inaad caruurtaada waqti badan aadan u helin anaga noo heshay thank you very much walaashay thank you very much ayey asalaamu calaykum aye waalaykum salaam ayey in ayaday tahtaa ogta idris adaa ku xiga soo dhowow waan barto qofka markaa raba in lasoo qabto meel la gashtaan arkay waan ugu faa'iidayn doonaa bulshada commentiga qofka haddaw uu in lasoo qabto la rabo meeshaa la istaajiyaa qofkaas commentiyada dambe dhan ma arkaysid ilaa qofkaas uu qadka soo galo markaasa commentiga kale lafasaxaa o wariyahan sportska netherland idris cabduqaadir alteso soo dhow waa la fiican yahay waa dooda oo xili dambe waxaan rabay waqtiga horeysaa waxaan rabay waxyaaba badan inaan ka taabtaabto haye inaa waxbaya badan usheeg sheegan horto yaan kusaxo haye marka haye marka waxay tiri marka si toosa waxay u gelaysay xildhibaan anaga horta xildhibaan ma aqaano ismana naqaano saaxiibo ma nihin isku qabiil ma nihin dadaa dhowdi waxay dhihi doonaan idris iyo xildhibaan isku qabiil dad waas yaqaanaan laakiin waxaan u difaaca waxay tahay ninkaas hadalhadaa kula kafta ma isku qabiil waa tiinde si kore adii si kore laakiin aniga qof maqarana u joogo marka si hoos laakiin uma tiin laakiin si hoos uma tiin mana isnaqaano aye marka waxaa dhacday inay hadda waxaan hadaladeeda ka garanayay xoogaa personal attackan ka garanayay si qofka inaad aflagaadayso ama qofka inaad weerarto ama qofka inaad ka dhigto waxba yahay sababto ah waa afhayeenka wasaaradda amniga waay amnigiina inta ka difaaci karo waa arkaayay marka taasaan uga baxaa marka waxay ku fiican tahay qofka markaad dhaliilaysid shaqada uu haayo inaad ku dhaliisho marka intaasaan leeyahay bal barnaamijka aan gudagalno amniga in la weeraro idriisow xaruntii amniga oo wasiirkii amniga uu joogo oo intaasoo jagboonti lahaan karto waa xarun weyn dadka soomaaliyeed ee ku haminayay in ra-iisal wasaare iyo kheyre iyo madaxweyne farmaajo ee nabad keeni karaan maxaa kuusoo baxay shalay weerarkii kadib horta niyaho weerarkii shalay ka dhacay muddo 2 bilood magaalada muqdisho qaraxyo waaweyn oo sidan ah kama uusan dhicin weerarna kama uusan dhicin dowladdu way ku guuleysatay muddadaas 2 bilood ah in wax qarax aysan dalku uusan ka dhicin ama magaalada muqdisho iyada oo dhibaato badan lagu qabay oo in wadooyinkii dhammaan ay wada xirnaayeen laakiin ugu yaraana naf badan la badbaadiyey laakiin shalayto meesha ay wax ka dhaceen dadkii qolyahaas ee qarax geystay waxay direen farin ah war magaaladan qaraxyo kama ilaalin kartiina meeshiina aad joogtaan ayaan idinkugu imaanaynaa sababtoo ah xarunta laga weerarka laga geystay 8888 waay waa meesha amniga ee magaalada muqdisho laga sugo waa green light waa meel ciidamada ammaanka gebigood ay isugu imaadeen haddii aan dib u falanqayno meesha waxaad ka arkaysaa waxaa joogo ciidamada asluubta joogo waxaa joogo ciidamada militariga joogo waxaa joogo ciidamada booliska joogo waxaa joogo ciidamada koofi guduudda ee madaxtooyada ilaalisaa joogo
wax ayu noocidana meesha joogin meeshina waa wasaaradda amniga iyo wasaaradda andee wasaaradda xarunta booliska iyo wasaaradda arrimaha gudaha isku dhaw meeshii talaabooyin yar u jirtaa ee madaxtooyada mid kale oo la yaab kale ayaa waxay tahay sayidka waa meel hadda si fiican maqleyso sayidka waa meel ay kusoo laablaabteen qaraxyada iyo weerarada sayidkana waa meel ay u dhow yihiin laba xarumood oo dalka looga taliyo oo ah madaxtooyadii iyo baarlamaankii iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo booliskii sidee marka ku dhici kartaa in gaari iyo laba gaari ay meesha isku qaraxiyaan marka way fududahba in kilometer 4 iyo meelaha shacabka u badan yihiin in maalin kasta laiska qaraxiyo way fududahay diiba meel waxaad ka dhawaajis labada bilood u dambeysa dowladdu way ku guuleystay in la sugo amniga in amni la sugo idriso waxaad u taqaanaa in dadkii la xirxiro oo meel kasta la xiro haddii ilan meel kasta la xiro qarax maba dhacaayle dadkii wax qarxin lahaa laakiin iyadoo meel kasta xiran dadka kasoo booday laba bil ma lahayn kara isleedahay qarax ayaa laga celinaya laakiin midda xiritaanka iyada naftarkeeda caalamka ka jirtaa sababtoo hadda bangladesh oo kale laakiin Kim Jong Un iyo Donald Trump oo kale wadooyinkii waa la xiray bangladeshna waa waddan annaga naga horumarsan marka waxaan isleeyahay hal maalin oo shir jiro xasan sheekh boqotkiisa markii la duulaayo waa la xiri jira laakiin tan daily u xiran tahay everyday waay waa wax ku cusub caalamka waay walaa horta hadday doonto maalin walba ha xirnaato haddii xiritaankaasi qarax looga badbaadayo oo dil looga badbaadayo dhibma ba lahaaleen laakiin everdayna way xiran tahay wasaaradda amnigana waa la geli karaa ma kuu muuqataa marka iyadoo xiran wadooyinka xataa in dadka number 4 iyo soo dad lagu qarxi karade ilan wadada amniga la galay iyadoo xiran tahay wadada guriga amniga la galay niyo horta hadalada aad ka dhawaajinaysa waa sax laakiin mid waa inaan isku raacnaa magaalada muqdisho qarax sida loogu celiyay sideeda banaan horta way adag tahay taas horta waa inaan dhammaanteen isku raacnaa si fiican marka laakiin qaabka amniga wax loo wado aniga waa dhalilsanahay dadka dhalilsanaa ka mid a qaabka amniga wax loo wado taatikada iyo wax loo wado waa dhalilsanahay sababtoo ah wadooyinka haddii la xiro waa in hadda 14 October wadooyinku waa xirnaayeen musiibadii dhacday wadooyinku waa xirnaayeen saasataana wax waa dhaceen marka niyahow may wadooyinka ma xirnayeen istaafurla waxaa xirnaa jidadka laga soo galjita cadooyinka iyo kuwaasaa xirnaayeen idris ciidanka shabaabka ee soo weeraray laba tignika ayay wateen oo laba baabuur oo qarax uu ku xiran yahay iyo shan raga laba isqarxisay iyo saddex dagaalantay intaa xogta ku hayo kaararkii aqoonsiga wasaaradda amniga ay wateen dareeskii ugu dambeeyey ee ciidanka xasilintana way wateen oo amniga ay dhiibto hakee ka keeni karaana isleedahay maadaama aad tahay nin khabiira oo siyaasadda soomaaliya analysis u ah horta niyow su-aal fiican ay weydiisay horta mar kasta oo qarax uu ka dhaco magaalada muqdisho waxaa jirta waxa la dhahay fududeyn fududeyntaas waxay ka imaan kartaa saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka waxay ka imaan kartaa xildhibaano waxay ka imaan kartaa dalal shisheeye fududeyntaas way jirtaa horta dareeska ciidanka taasanibu waa qaada karaa meeshaa raban tegi karaa laakiin marka laga hadlo kaarar aqoonsi ah oo la baaray hadda waa aragtay markastoo qarax dhaco xalana waxaa kasoo baxo ciidamo ajaanib ah oo maraykanka ayaa kasoo baxo waxay baarayaan wax walba marka waxaa marka laba arrin sidee ku heli karaan su-aal weyn waaye oo u baahan in la dhiraan dhariyo oo u baahan jawaab cad laga keenmaya sidee ku heli karaan waxay tahay fududeynaa jirto taas mar kastaba waa sax qarax kasta oo dhaco fududeynamidda kale ankara waxay tahay ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya oo tiro yar oo aad iyo aad u tiro yar ayaa qaraxyada qaarkood fududeeyo iyaga oo lacago badan helaayo ciidankii waxaa la siiyaa $200 markii la siiyay markaad $1,000 u ballan qaado oo aad maanta qaraxan fududey oo ku howlgalaa taasaa marka ciidanka dowladda ugu wacan in qarax la sameeyo soma qeyb yar oo ka mid a saasleh ma carabaabi karno inay yar yihiin inay badan yihi laakiin waa ciidan dowladda ka tirsan soma waa ad fududeyna jirto sax waa ciidankaasaana xasan cali kheyre ama madaxweyne farmaajo noo sheegayaan inay amniga sugu doonaan soma ciidan badan waa jiraan oo ammaanka sugo oo shacabka ilaaliyo oo maxaahal su-aal marka weli ma dhacday haddii ciidan amniga sugo uu jiro ilan ciidanka inta jegbonti lasoo dhaafa waa ciidan badan dadkan waxay ka imaadeen gobolka shabeella hoose sidan qiyaasaya xamar ma aha wax laga sameeyey waxay soobay soo dhaafeen oo waaberin inay soo jeexeen oo ilaa maka almukarama lasoo galay ilaa ya waa la galay okay weli taariikhda soomaaliya ma dhacday dowladdan iyo dowladdii ka horeysa intaba in ciidan dowlad usan jirinaan rabaa inaa dadku caddeeyo
baabuur shan nin saaran tahay ama laba baabuur oo in isqarxis u socoto oo la qabto oo nimankii la qabto oo lagu tusay ma jirta dhiirabeen anagu waa hubaysnan qarxa u socodna isqarxayna ma dhacdo ana hore ma waa arkin maxaddii marka maalin kasta marka shan nin in la qabo waayo oo hubaysan ciidan yar miya marka xun marka ciidanka dowladda ayaa la saari karaa mas-uuliyadda booso marka meeshan haddaynu ku sheegay meeshan waxaa jirto taatikada wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska iyo dhammaan ragga ku shaqada leh amniga taatikada ee u wadaan magaalada muqdisho gebigooda waa ila khaldantaa inkastoo dadaal uu jiro ciidamo xasilin la sameeyey lacago fara badan la siiyey ciidamada xasilinta hadda bajaajleyda ay dil ku wadaan bajaajleyda naftirkooda aysan war maqlaynin waxbaa wali khaldan laakiin waxaan aaminsanahay aniga oo ani ahaan idris cabduqaadir alteys ahaan baaris badan kadib qaraxyada kadib waa fiiriyaa falanqeyntii aan arkaa wixii kasoo baxa waa la socdaa waxaan arkay qaraxyada magaalada muqdisho ka dhaca fududeyn ka jirto dhan walba oo ka imaado dowladda ka imaado dalal kale ka imaado xildhibaano ka imaado saraakiil inkastoo aan xildhibaanada hadal culus tahay oo aan eedeyn karin ma eedeyn karo laakiin saraakiil boolis ama saraakiil military ay tahay waa ka raali gelinaya xildhibaanada dowladda federaalk soomaaliya inaan dhaho way ku lug leeyihiin laakiin hadal weyn waaye laakiin saraakiisha amniga inay ku lug leeyihiin waa macquul sababtoo ah jawaari sidii lagu riday xildhibaano dalal shisheeye waxyaaba lacag kasoo qaatay ama boorso badan kasoo qaatay ayaawaa suurtageli kartaa in dalka dumiskiisa ka qayb qaataan way ka qayb qaadanwaasaxsantahay marka waxaan leeyahay magaalada muqdisho amnigeeda labuu ku imaan karaa ani ahaan asxaab badan oo magaalada muqdisho joogta inay daawanaya dhici karto magaalada muqdisho amnigeeda saddexna wuu ku imaan karaa booso fursadda isis waa mahadsan tahay waxaan rabaa inaaufaaideysaaorta mar hore waa inaan ka dhawaajiyo amniga waxuu magaalada muqdisho ku hagaagi karaa fikir ahaanteeda laba arrin ayaa horta muhiim ah lagamaarmaan inay tahay waa kow aan kaa qorno kow waxay tahay amniga waa in lagu bixiyaa dhaqaale xooggan kow waa budget xooggan in amni lagu bixiyaa waxaa ka mid a in ciidamada lasaanada loo sameeyodhaqaalalasiiyo dhan kasta amniga dhaqaale in la geliyo oo la dhaho laba bilyan oo dollar magaalada muqdisho amnigeeda lagu bixiya saddex bilyan hal bilyan waxay ahaataba in budget lagu sameeyo labo amniga magaalada muqdisho dadka mas-uulka ka ah ee saraakiisha ee xilalka hayo sida taliyaha booliska taliyaha ama sugunta taliyaha inta dadka hayo in aan lagu keenin qaab qabiil ah in macnaha amniga aan lagu qancin qabiil gaar ah oo la dhaho taliyaha booliska waxaa leh qabiil hebel taliyaha militariga waxaa leh beel hebel taliyaha kana haddiiba bahasha wasaarad gaashaandhiga darad waa ogeed waxaa la yihi hirsh waxaa leh maxaan ku dhahaa koonfur galbeeda wasaaradda gaashaandhiga laisku doodaya wasaaradda gaashaandhiga markii laga qaaday mursal markii laga qaaday waxaa la sugayay ku dhawaad qarxii octoobar 14 octoobar wasaaradda gaashaandhiga ma jirin wasiir gaashaandhiga ma jirin intaas waxaa la qancinay intaas waxaa la qancinaya bis qolo gaar ah aan qabiilka laba dhinaca la isku haysa marka waxaan ka wadaa in dhaqaalo lagu bixiyo in qolooyinka dadka madaxda sarsare amniga aan qabiil lagu qancin oo qofka shaqadiisa maxaan ku dhahaa shahaadadiisa aqoontiisa way fanta umalaynaa marka aniga saasay ila tahay iyo in shacabka marka iyo in shacabka iyo booliska iyo militariga ay wada shaqeyn fiican ay ka dhexayso taasaa muhiim ah su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayo hadalkii maanta afhayeenka wasaaradda amniga oo uu ka dhawaajiyey waxaa ku jirtay dadka soomaaliyeed waxaa u maada shaqsi wato boorso iyo baasaboor wuuna ka dhoofaa markii dhib ku dhaco ama markuu hantidiisa gurubsado iyo waxaa ku jirta aniga beri waa dhoofi karaa adinka micnaha tusaalooyin wanaagsanaa ku jiro wax badan oo tusaalooyin wanaagsanaa hadalkiisa adoo soo koobaya oo dul maraaya sidoo kula muuqday hadalkaas hadal fiican ma ahayn sababtoo ah xilka uu hayo in dad badan oo magaalada muqdisho ku sugan uu dareensiyo hadalka waa sax waa hadal sax ah laakiin in uu dareensiyo ilama qurux badneyn maadaama afeen uu yahay xil weli uu hayo in uu dadka tuso in uu baasaboor wato haddii maanta dagaal uu dhacana magaalada uu ka bixi karo ma ahayn laakiin waxyaabo badan ayaa soo riixayo aniga hadda waxaan maqlay warar badan aan maqlay lakiin haddii aan
may waxyaaba aan maqlo waxa kamid ah in cadaadis badan oo xagga wasaaradda xildhibaan uu haysto, cadaadis badan oo xagga wasaaradda haysto. Marka waxay ku imaaday sida ku imaadana kulley waa la ogaan doonaa, xilkiisa inuu weyn doonay inuu sii joogi doono waa la ogaan doonaa. Laakiin waxaan isleeyahay xildhibaan maanta hadalkiisa saameyn badan ayuu yeeshay, dad badanna way ka hadleen. Hadalladiisana hadallo culus eed inuu dhaho 11 bilood wax mushaar ma qaadan, waxa waaye ilaa hadda fajac la yaaba inagu tahay in uu dhaho maxaan ku dhahay isheg basaboora wata haddii maanta dagaalkan xamar dagaal ka qarxo Brito airborka ada cadaanka baxa inuu dhaho hadal kale weyn waaye, maxaan ku dhahay inuu sidoo kale dhaho shacabka waa in ay madaxda kula xisaabtamaan qaraxyada dhacaayo, iyadana waa war fiican, waa run, waa in laisla xisaabtamaa. Marka kulley waxbaa qaldan, laakiin ani waxaan isleeyahay oo ugu dambeyn aan kusoo gabagabeyna boosow, ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho waxay wadaan shaqo wanaagsan qaarkood. Waxaa fiican in shacabka iyo ciidamada ay ka dhexayso contact fiican inuu ka dhexeeyaa fiican. Marka taasaan aan kusoo gabagabeyn lahaa. Aad iyo aad umahadsantahay Idris Cabdiqaadir Alteso, intaana ka bixin waa wariye sports oo degan dalka Netherlands oo taqaanaan intiina badan, waana filayaa dhanka siyaasadda inuu u dhunduleelo. Su'aal ka baxsan siyaasadda Soomaaliya ayaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, oo aniga shaksiyadeeda qabo oo ah xulka aad isleedahay uu ku guuleysan karaa koobka adduunka maadaama aad lafagura sports, waa kee adoo soo koobay? Runtii waxaan soo gaarnay wareegiisa ma finaalka ayaan soo gaarnay, waa Belgium-ka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Croatia. Aniga xulkeyga waa haray, anaga wuu haray, haye wuu haray. Aniga wali horta xulm linkaada wataa, marka aniga Anderson wataa. Marka sheekada marka waxay kusoo biishubatay Croatia oo adag iyo maxaan ku yiraahdaa iyo Ingiriiska oo iyagana sanadkan la filayn inuu semifinaal soo gaaraayo 28 sano kadib, Faransiiska waa favorite, waa ragga keliya ee koobka looga baqay, number 1 ayaa ku jira. Marka ana waxaan isleeyahay aniga horta wali koox ma qaadan, afartan xul inaan koox qaataan rabaa, waa kasoo fikiri doonaa. Laakiin Belgium-ka iyo Faransiiska midii soo baxda isleeyahay koobkan uu qaada, labadan Croatia Ingiriiska wax uma hayo, laakiin Belgium-ka iyo Faransiiska labadood midka soo badi. Thank you very much. Qofka ugu dambeeya waan ka bixi rabnaa, qofka ugu dambeeya Maryama Run ayaa noqonaysaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan hal daqiiqo ay kusoo koobto aragtideeda haddii aysan markaas war xaalad la aysan wadin. Waana mahadsantihiin gabadhaan kusoo gabagabeynayna Maryam Runey, haddaad aragtay oo meesha appointment ya kuu qabtay, qofka markaa rabo inaa soo qabto appointment, haddii aad se ka faa'iideysa weyso wax kale. Hallo, assalaamu calaykum. Maryam Run, wacalaykum assalaam. Waxaan jeclaan lahaa horta wejigaad inaan aragno, dadka inaan kaa baranno si aa u noqoto hoggaan lagu daydo haddii suurtagal tahay. Cabdulqaadir boos, aad baan kuu salaamayaa adiga daawadayaasha ku jira. Aye, waa kaa qaadna baayo. Habar yar maamo weyn ayaan ahay, waa ka cudur daaranna marka raalli ahow. Diini ahaanna ma fiicna qof dumar inuu wejigiisa meesha keeno, waa ogtahay, iga raalli ahow. Adoona maqlaayo oo ka cudur daaranaya mar hore. Waa raalli ahow, adna raalli ahow, hooyo Soomaaliya tahay, waa ku sharfaa, waa ku ciziinaa. Hooyo, siyaasadda horta sa isku tihiin? Wallaahi, inkastoo social media aada ugu xiranahay, kolley siyaasadda maanta Cabdicaziz Geedi Cumar waa ku salaam. Haye, hooyo, ka waran adiga waxaad tahay qof hooyo ah oo u dhuundaleela Soomaaliya sidaad sheegtay deeqa Anur. Haddaan rabno barnaamijka marka waa idin soo qaban karaa, laakiin waan ka heshiinaynaa hooyaan waqti siinaynaa igaral aada. Haye, hooyoy, ka waran wiilasha Soomaaliya ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee la maran habaabiye ama mucaaradka ha maran habaabiyaan ama muxaafadka ha maran habaabiyaan madaxweynaha ama kuwa kaleba, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo marka arrintaasi see u aragtaa horta maanta hadalkii Cabdicaziz Xildhibaan? Aad baad u mahadsan tahay barogaraamadaadana in badan waan ku tixnahay, waan fiirsadaa. Thank you very much. Waana dhegaysan doonaa noloshayda insha allah, waayo wax aan hadda dhaho waxaana xun ma arkin, waxaan maaba ku faraxsanahay weeyaan. Horta mid kale intaad su-aasha ka jawaabin waa kaa codsanayaa, qof walba oo aflagaado wata ama shaqsi inuu ku xadgudbo rabo inaad xakamayso, waan arkayaa hadda waad xakamaysay
واصح قف حكميسال ربا وقف قلب الدنبي وقال الله يا الله حساب تمايا أنا أخف كدادين أي برنامج كان قفكي عاية قفكي وناجية وصيم تومي إنك صدقك أمارا يعني ما تسني دين لي عاية لكن قف سد حالو أنت كما قان أنا أن هذا الهاي قف حق أمارا إنو عاية أنت عاية لا أنا عاية وعرض سكبي عاية أنا أحفظ حقوسي لأن قفك لما عاين كتت هاي هاي كسي عم بغاد مش هذا هادان أقود أقال الضوء دا عبد القادر حلبان وح صح عبد العزيز حلبان هاي عبد العزيز حلبان وح صح أيو كهالي وحو كهالي مصير كأمد الصومالية وانا وما هاد علينا يا سيدة واناكسن وشعب كأدرين سيي ويلكي هاد الضوء دي سواحا كوتشرتي إنو باصبار وطو إنو درين سيي ما أهين وان كفر حسنا عانيق إنو درين سيي وارون وارون عارون وما يأردن وضد باصبار وطا وضد دلالش شاية كيمت وضد انت بضن المهد وضن سافة اي تشوغان صحيح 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 وهذا الكيس وعلى هذا مرك هذا الحلقل اه ومهيم اه وذب لحاد اه صمالي هو صمع تصين عينا حالا دقبتا يدلك تدكك تصين صح هذا النبقى أولوبا هنا مرهور إني كهلان حلدي بأنه بو كهلي وحو كهلي أمنيقة وفراها كبحي وارون أمنيقة مركان كلاي هاي أمنيقة وحو باهنيا عدالة وحو باهنيا شعبك iyo militariga iyo madaxda oo ka wada shaqeysa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan een hadaan gacmo wada jir wax lagu gooyin oo umada aad cadaw ka dhigato oo aad maartay umada caburiso oo umada isku daydo xoog iyo diktatoornimo inaad ku maamusho waxaan u maleynayaa diktatoornimo Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre awood ku cabiidi laa shacabka Soomaaliyeed ay waxa ku gartay ay waxa ku fahmay Allah naxariisto waa ku gartay su'aashayda labaad inaan ku weydiiyo waqtigoona haya darteed waxaan rabaa inaan ku weydiiyo amniga dalka ayaa la soo weeraray qolyaha amniga qaabilsan waxay leeyihiin dalkan amni ayaan ku soo dabaaleyna mis qaadan kara hadalka isma qaadan karo waa hadalka kaliya laga la yaaban yahay isma qaadan karo waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed ee qaranka ee amniga sugaya waa ciidamo sharaf leh waa ciidamo marba ku dhaawacma waa ciidamo ku dhinta waa ciidamo naftooda qatar u galiya laakiin liist qara dad baqayaana wata dad ba ka dambeeyay qaraxa qayb kamida ayaga al shabaab maanta ma qarxin meeshaas waan hubnaa hadda wala iskuraa dadii ayaa loo baneeyay wadada ayaa loo baneeyay hadda waxaan ogahay leefkayga haddii aad i soo qaban aniga ma soo gali karo wallahi tasabbeen wallahi hadal fi aqaad صح ها هذا أنا أديك إسواق من مسوق لي كرام مايا هذا مايا مايا هذا صدر دير كرالو وأنا سك عند تري كرام وأنا كل ودي كرام ها مدفع مدة ولا قصة طورة كم صار يعني ماشى تجبون تيجي صوم مريان ضبة أفضل دايي أسكري باهم بالعكس صاصيين إن وضدا ما ما قرحين دولة الصومالية أيام مسؤولية ده إسكالة وح إسكالة إن ملحوينها يرئيس الوزراء وح إسكالة ninka xukuma hay'adaha nabad sugudda ayaa iskala mas'uuliyadaas abdi ninkaas xildhibaankaana uu ku maadsan yahay wuxuuna dareensiyay oo dareensiyay dacab shacabka Soomaaliyeed ama kuwa Muqdisho jooga maalin walba nin baasaboor wata inayna xilkooda u dhiiban kuwii ku dhintay oo ilmahoodu ku dhinteen oo maalin walba soo taagnaa oo maalin walba dhibaatadu dhibaysay oo maalin walba nabada iyo waanwaanta ka shaqeyn jiray oo dib iyo dheef 30 sano wixii la soo maray la qaybsanayo inay doortaan haday aqli leeyihiin meeshaas 10 bay maanta ka barteen 10 lama ilaa aad iyo aad uma soo tahay mareerun hadalkaada xigmada leh dadku waxaan filayaa inay qaateen dadweynaha kale anigoo fursad siinayna waqtiga oo in hay darteed hooyo halkaan ma nasiib hal kelma rabaabar inaa ay horba u tahay hada iskala meeshaada waa ay aniga waxaan dhilaa oo amaan kalmaantay Muqdisho u fiican waxaan dhilaa ama umada Soomaaliyeed Muqdisho waa magaalada waa hooyadii wadanka Soomaaliyeed waxaan dhilaa dadka xilalka haya ama maarta ciidamada militariga ama kuwa nabad sugida ama gudoomiyaha gobolka Baraandir sidii gudoomiya Taabid hakas badan shacabka war guriga aniga wax ku jira ma ogaan kartid ninka qoriga wada ma ogaan kara ninka xildhibaankaana ma ogaan kara laakiin aniga adigu hadda heshiisnahay farta ayaan kugu fiiqi karaa meesha boqto ka jirti aad iyo aad maasa marka waxaan dhigi karaa arintaasna arin kale oo yar oo dadaay ka dhawaajinaysay oo maaragtay laba qabiil u dhaxaysana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed iyo Soomaaliyeed
maanta ma aha maalinkii qabiil laga sheekayn lahaa. Ha laga gudbo arrintaas. Biyomaal gobolka gaar oo malaha, Habargidirna gobolka gaar oo malaha, Soomaaliya oo dhan baa degta dhibaatada joojiya Ilaahay ka cabsada, gacmaha isqabsada, qabiil ka gudba. Maanta Itoobiya waddankana ka qaadan rabta. Ha laga gudbo arrinta hankiina hadhaafa ree hebel. Ummadana waa ummad walaala, waa ummad wiil iyo abtiya, waa ummad gabar iyo eedda ah. Gacmaha la isqabsado, aan la iska daaya qabiilka midnimo Soomaaliyeed baan ku baaqayaa. Mahadsanid hooyo macan. Thank you very much. Adaan mudan. Cabdicasiis, waxaa tahay qofka ugu dambeeya oo barnaamijkan aan ku soo afjarayo, laakiin nasiib darro kuma soo qaban karo oo kaamiradaada ma saamixiso. Kaliya waxaa soo like, pin, delete and block. Marka waxaan jeclaan lahaa mar kalena kusoo laabato. Qofka ugu dambeeya kaa dhigi lahaa, laakiin waqtigu ahaa dartiis waa ii saamixi weyse Cabdicasiisow. Hal qof ayaan kusoo afjarayaa, qofkaas qofku nasiib u yeesho waaye. Waxaan jeclaaday soo gabagabeeyey adi xataa barnaamijka nooxir maadaama aan isku daalnay. Haddii ay gabar tahay, waxaan jeclaan lahaa haddii maamo weyn aysan ahayn in wejigeeda aan aragno. Qofka marka wejigiisa la arko ku macyahay. Marka Cabdicasiis nasiib uma yeelan habeen kalaasa ka badan insha allah. Okay, thank you very much. Qofka ugu dambeeyo oon rabay inaan fikirkiisa cabiro, Cabdicasiis waa soo qaban lahaa, laakiin nasiib darro kaamirada ayuusan wuxuu u baahan yahay inuu Facebook-ka dib uga laabto. Warka sidaas darteed ma ii saamaxayso, waasan jeclaan lahaa maadaama uu yahay nin haliyey ah oo siyaasadda Soomaaliya u dhuun daleelo aad nooga cilmi badan inaan soo qabto. Aad ayay sharaf iigu ahaaleed anig laftirkeyga inaan soo qabto, laakiin nasiib darro ma saamixin. Baasuke baasuke isoo qabo, sharmaarka isoo qabo, booska isoo qabo, waqtigo ayaa halkaas caawa in nagaga eg. Aniga waxaan jeclaa ragga badanaan siiyey fursad dumarka aad inay ku aadiyaanay keeneen ayagana qof noosoo barnaamijka noosoo abjararna hawada gabar haddaataa maamo haddaataa waa gooni deeqa igaraale ahaw haddaayana waa iga cusatay, laakiin adigana Cabdicasiis camalaa tahay ma ku soo qaban karo wiilasha.